السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعنو ونكسن داوض يا اللي دي لهان تيم بمالو البوتوكتان كسود وذا برنامج كي سيدا قاركا إنو قهد لني عابو قاني يرنعيه دو سامي وحنان هبين ولي برنامج كنو سيتو أصاب بحيو هدين غطو تي فيغا يولي براها بلشيدا إنو سوق هذانا قضبوه عاوة وحا إنو سحوق سارنا وعافماتكا يدو ولي با قيبتا دين تولاي خجرتو وهبين كني عاوة ومرتينو يهي الشيخ محمد عبد الرحمن وحا قرب فرديا ودكتور حسين او ددوينه بدن ابا داودار بدن اي عتسر انو عاو سو فريستو اسلام رهانتانا او كهادلو باريتانكي باحد وينا اي مالمهان دنبه سعودي اي بلا ما مانكي سبتي دي مانكي شرنا سلاسيدي لسو غبغبي دينعايغا بيديح وحا فرديا وا الياس دوكسي بولاله ايو جيلاني موسى رالو جيلاني جيلاني موسى ايياس دوكسي بولاله ايا غرب كي فرديا وا دالنيرو يغونا روتي كالين دور لك قاتي كورتك عدور كان همين كان يعاو وحا اي سود ديارشين وحا ماسكيغا اساقو لغا حيران ايو لغا كورتك عدور كان قضب قاس اساقونا ومهيما ينو قادة ديك دونا وان اصو نقضونا سيهاد دوا حان جعل هاي هادلك وغورين بناسيو سيدي عدد اهبايد دكتور حسين واساقو حارد دمانتا عابوقا ايو قفي لغا هلي iyada wali baa inay in hal qof uu geeriyooday marka dr xuseen ayuu horta baad ka siinna ka bacdina waan isu soo noqonayna bismillaahir rahmaanir rahiim waad mahadsantay maxamed way mahadsanihiin madasha maanta la joogta studiogan horta taa hore sadde taasiyad gurigu ka baxay qofkaasi insha allah taasiyad gaar ayaan u dhigaynaa talabaad allahu naxariista leenahay wa bari ramadaan allah jannadiis ka waraabiyo qofkaas oo ala rahma shifrkiin aan lambarkiin garsiinaya qofkii saddexaad isla markan intanu waabqo wadakiina ka bilaabay qofkii saddexaad ku geeriyooday marka la eego dhimashadaasi saddexda qof laba qof wanaaga nare laba qof iyo ko khatar ku jiro dhaqtar kari ani ma soo ku jiro ayay la kulmeen ku dhacay labada qof ku geeriyooday qofkan saddexaadna waa qof iskagu xanuuna guud bbco xanuunka la yidhaahdo xanuunka qaaxadana sii lahaa astaamihiigiina markii dambe ee dhakhtarkan caabuqan ku dhacay laga helay isagoo qof astaamo leh noqday xilliga astaamaha guud waxaa lagu tilmaamayaa anagii markan daraasadkan soo sheegaynay qofka u nugul xanuunadani sidani macaankan soo sheegnay problem pulmonerka amba dhibaatooyinka sambabada leh dadka caynkaas anaga nareheed way u dheeli tiran yihiin amba inay markaaba xanuunka qeybta astaanta la noqdaan ay khatarka galaan xilliga kamid buu noqday malorismo dhibaato ahaan xilliga isla markiiba markii dhakhtar guud laga helay testigii waa galbanimadii la mariyey xilligaaba xaruntii loo tabiyey carta xaggii carta lagu hayay ma caryaanimaterkii antibasiyonki waxa la yidhahdaa jirta qalabad khatarka khatar ku galay muddo dhowr cisho ku jira khatarka waqtigiisiina way gaadhay aniga ajagsiina way gashay waa ka sadan ka amba dhimashadaas aan ka warabno guud ahaan doctor hadalka intaan qaybta kale u gudbin qofkaasi saas soo sheegtay wuxuu ahaa qof xanuun la noolo han la noolo problem pulmonar amba si laha marka si hore covid kina ugu beeray si laba taaso de han ma qof weyn buu ahaa ma qof weyn buu ahaa ma qof weyn buu ahaa ruux qof weyn buu ahaa dadisu kotonedidi lagu tilmaami karayo dhibaataysan dhibaatadaasina ahayd problem pulmonar wanaagi soo sheegnaa nirida dadkaas waxa bayaan marka family gu hadu qof leeyahay xanuunkaasi u timin karayo oo amba dadka waalidka la nool oo xanuunkaasi ku dhaco dadkaasi waa dad aad u dhibaataysa waa dadka la ilaaliyo population vulnerable-ka yihiin dadka xanuunadaasi amba caabuqan waqtigan aada u dhibaateyn karayo ayuu yahay waa sidaa ahaan markasta aanu leenahay ciddii astaan lehayn amba xanuunkan isku ogay guryaha jooga amba ilaaliya dadka waaweyne waalidka ee guryaha jooga ama dadkani xanuunada waaweyn la nool ilaaliya waxaanu leenahay waa sidaa weyn haddaba kasuku shaqsigaas geeriyoodo runtii xakanaan taasi tiraa inay uga dirano ehelkii qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay
waxaan ibweyne ugu baraynaa inuu naxariisiis janna ka waraabiyo samariye iimaanna uu ka siiyo intii uu ka baxay. Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun ayaanu leenahay. Doctor, marka laga yimaado shaqsigaas isagu maanta naga baxay ee geeriyooday, allahu naxariistee, waxaa sidoo kale jira in laga helo afar qof oo kale. Afartaasi ma waxay ka mid yihiin dadkii baaritaanada xoog ahaa ee maalmahan dambe wadin laga helay, mise waa afar kaloo gaar? Afartaas waa gaar, waanagii lahayn baaritaankii markii hore soo qada dhignay guud ahaan dadku say isku daba socdaan iyo si aan u ogaano xaalada wajigutu taagan yahay. Taas waa tuis garabkiina waxaa socday laba meelood imanka lagu kala qaado, xaruntii Buufaar iyo xaruntii kale Xuseyna, oo iyagu si caadi ahaan dadkii imanayay ama dadkii faamiliga ama dadkii contactiga radraacay oo kale oo weli joogsan, dadkii baa inoo imanayay. Afartanna maanta radraaca baanu ka helnay. Waxaa kaloo jira maalintii kasoo horreysay labaa laga helay, iyakuna waa radraacion. Maalintii kasoo horreysay labaa laga helay, waa sida ahaan ma joogsan baaritaankii, anagoo guud ahaan magaalada ku jirnay, radraacina ma joogsan. Sax doctor, intaan qeybaha kale u gelin, bal wax haddii nooga warantaa xanuunkani in muduu jiraa maanta. Marka markaynu ka hadalno xitaa caalamka, ma jiraa wax dawo oo loo helay xanuunkani? Waxaan ognahay in shaybaadho fara badan runtii, haddii noqoto kuwa Faransiiska, kuwa Mareykanka iyo kuwa kale badan ba ay isku dayayaan sidii runtii ay vaccine uga heli lahayeen, ambade wax lagaga hortago qofku markaaba kaga bogsan karo ma raba kusoo noqonayn, iyadoon ognahay xanuunkani in dadka qaar ku dhacay kuna soo noqday. Marka adduunka maanta waxaa laga wadaa shaybaadh ballaadhan baa laga wadaa, oo waxaa la raadinaya dawadii xanuunkan. Dawadii ma la helay, ma la dhow yahay, halkii xaaladaasi socota maad ka horeysaa? Dawadaasi horta imikaa duweynaha meta-analyse wax la yihahdaa jiro, daraaso badan baa la furay. Daraasadaas wadana badan ka furmay imika la yihahdo tolbar si xanuunkan ama caabuqan loo fahmo ama wajiyashiisa loo fahmo, bal ha isku dayno si aan u kaayaasha amba inta uu ku dhacay wadanada oo dhan in laisku geeyo. Xilligaa wadan kasta wuxuu isku dayaa inuu ururiyo dadku ka helin nuucay ku helin moodelada u kala baxaan. Islamarkan daraasada u dambeeyey baa ku mar yiri sambabadu ku dhaca, mar waxaa la yiri bakteri baa lala helay uu jermiska raaco, waa ka antibiyotiga loo raaciyey. Mar daraasadu waxay soo saartay inuu isagiisani caabuqan uu jirka u taabanayn oo sambabadaba sii taabanayn uu keenayo xarkag dhiiga, uu xarkag ku keenayo xataa dawooyinkii hore amba caqiidadii hore la haystay in laga soo darsay oo la yiri iminka ahaan irbado amba waxbaa la dhacayna qofka anticoagulant iyakuna fluid ka dhigay dhiigga fudeydinaya. Daraasadii iminka wadanka wadanada haddana Africa example soo qaadna wadanka Ghana oo kale waxaa ka bilaabmay isagoo wadanada uu ka mid yahay Afrikada ugu horeeya xagga shaybaarka iyo la socodka dadka, oo iyakuna ay bilaabeen dawo vaccine si lagu testi gareeyo dawooyinkaasoo marka caabuqan lasoo qaato, marka jeerankiisa lasoo qaato, afar waa forma betaga isagiisi baa kale leh, afar qabiil kale leh, afartaa jeen oo si raacaya ilaa iminka laisku dayaya qof kastaba si loo ogaan karo. Xataa iminka xataa Mareykanka iminka waxaa ka jira waxay ku shaqeeyaan difaaca qofka, marmar bay isweydiinayaan xagga Mareykankaba qofkani difaac muleeyahay, difaaciisa maa la isticmaali karaya si uu nuucyaal ayaa la fahmay inuu caabuqan uu si kala baxbaxayo COVID-19 uu si kala baxbaxayo. Xilligaa baa yidhi nuucyaashan amba modeladan sidee baa loogu dabiqi karayaa amba qofkii ka bogsaday amba qofkii model kale ama noocaale in dhiiggiisa dhanba anticoag monoclonal baa yidhi loo isticmaali karayo si loogu hortegi karayo. Xilligaa daraasadu way badan yihiin, weli natiijo ma jirto. Dadkuna munaasib waxa weyaan inay ogsoodaan xataa dawadan aan Jibuuti isticmaalayno, dawooyinkan aan isticmaalayno, horta qofku 80% intan caabuqa ku dhacay uu ka bogsanaya. Tusaale haddaan soo qaato, xataa maanta gudigaan ku jirnay, xataa example doctorna la joogaa soo qaatay ahayd dhaxanta ama qaaxada, xilligaaba tusaaladahaas ahayd xanuunkani qaaxada qofku bilaa dawo buu ka bogsan karayaa, 25% ayaa ka bogsan karaysa qaaxadana. Ma hadduu ka bogsado qofku uu ka bogsana mee dhibaatooyin buu ku reebaya amba complication la yiraahdo amba sakeel la yiraahdo sababadiisa ku reebi karaya. Xilligaa jeermiskana imika caabuqan jira waa virus,
way ka bogsan karaan oo 120 way naga nari complication bay keenin karaan ama sababadoodu taabanayaan khatar ka gali karaan 180 kan ha ka bogsadaan muddo imsa kaga bogsanayaan bar waxay kaga bogsanayaan 8 cisho ila 9 cisho waa kuwa blastant bar waxay kaga bogsanayaan ila 15 cisho xilliga duweynka maxaa loo siiya duweynka waxaa loo siinayaa si ay qofku u timin karin oo la soo koobo 10 ka cisho ama 15 ka cisho xanuunkaasi hayo ila 3 sidaraasi shoot ila 3 qof u timin karaya si loo naqso taasi ayaa duweynka loo siinayo xilliga muhiimka dawada weyn loo ogaadaa duweynkan badan la siinayo wadan kastaba wuxuu isku dayaa inuu protocol waxeeyo protocolka dawada uu isticmaalayo kolba qayb ayaa la isticmaalayaa kolba qayb la gelinayaa qaybtaasi uu wadan kastaba isku dabaqayaa inuu xanuunku maadaama wadanka ku jiro inuu xanuunka ka ilaaliyo inuu qofkani uu timin karayo qof kale muhiimku waa taasi dawada xilliga mowqifkanan anagu jabuuti maanta ilaa maanta ahaan waxaan gaarnay ilaa 170 baa bogsaday inta qof ee xanuunkan qabto waa 1,200 1,207% waa 750 maanta waxaa ka bogsatay xilligaas intaasoo dhan sidee bay imisadu way kala qaateen daweyn nuuc bay kala qaateen bar waxay ahaayeen caruurta marka anaga soo sheegnay 6 sano markay ka yaryihiin difaac ogaan eegna badi iyaka waa lala socda iyaka la socodkoogu waa la eegaa waalidka ay laga dheereeya xarun gaara la geeyaa iskood ayaa la isku dayaa in loo hayo haddii uu karayna guryaha lagu hayaa marka dambe control waxayna waxaan isku daynaa inuu qofku immunitygiisu amba ilmuhu difaaciisu waxaysma qolo bila astantu dawo ayay qaataan kuwa astamahala barbar baa jirta dawada u horeysay aanu ku eegno oo chloroquinkii azithromycinkan isku daraynay barbaa jirta badidood 100% 70 markay si fiican u qaataan ilaa 80 si fiican bay uga bogsadaan muddo 5 cisho maalinta 6aad testiga marka loo waxiyo iyo 7 negatif bay noqdaan way iska baxaan ma barbar baa jira aan kasoo sheegayno nahayn inta ay ku jiraan baska qofka inta uu dawada qaadanayo xataa isaga waxaa lagu yiraahdaa maaska xiro qof baa jirta ama dabaqayn amba jirkiisuba isaga mac maaska xirinayo jermisku aad ugu badan yahay hadduu siiba amba macaan leeyahay ama astaamo kale leeyahay kuwaas waxaa dhici karta inay 10 ka cisho horeeya dawada u horeysay aan u saarno ay corona waayaan weli jermiska jirka ku jiro maxaan yeelnaa model dawo labaad ma siina iyadu lopirito dawada labaad 10 cisho ayay qaataan 10 ka cisho markay qaataan ayaan isku daynaa bal sidee buu jirkoogu yahay xilligaaba marmarbay 100% kale soo sheegnay 100% waxay ku bogsanayeen kaas barbar bay nagu qasabtaa imika aanu bilownay qaybta saddexaad aan gelinaa laba dawo kale aan isku darno oo iyakana aanu bilowno oo dawada markay qaataan iyakuna ku bogsadaan sidaahan marka la soo eego imisuna la joogi karaya qofku qof baa jira marka mooyeenka la soo qaato 7 cisho ee kaarka marka la soo eego barba ilaa 8 cisho xarunta ku jiraan 8 cisho ma xarunta ku jiraan maalinta 7 waa laga qaadaa inta 6aad 7 waa laga qaadaa maalinta 8aad la iska baxaan barna ka noogu dheer ilaa maanta waxa weyn waa bilya bar ayuu sii dhaafayaa bilya bar buu sii dhaafayaa maasha allah testigii uu soo horeysay negatif buu noqday waxaanu rajaynaynaa insha allah inuu kii kale maanta ka qaadnayna hadduu beri negatif noqdo qofkaas oo ah qofkii noogu dheeraa haduu ilaahay ka yeelo inuu beri negatif noqdo ka bixi kara xarunta qofkaas maxaa ka yeela marka inuu intaasoo maalmood dhakhtar ugu jiro wallaahi adduun ama daraasada ama markaan dhakhaatiirtii kale la sheekeysanay caabuqan dadka uu soo qabto waxaa jira qof waxaa lagu tilmaamaa dadka uu ku dhaco kale hal ilaa laba pursan dadeed baa jirta uu jermisku xataa dawooyinka duntee isku dirdaatiisa siisid uu jirkoogu jermisku ku jiruuna ka baxayn hadduu siiba qofkaasi xanuun la noolyaha saa macaanka oo kale amba dhiikarka oo kale dag malheureusement qofkaasi laba xanuun ayuu la noolaa waa sidaahaan ayaana rajaynaynaa inuu ugu jiro markan xataan inamadii markii dhaweyda shiinaheen oo yimid aan la sheekeysanay iyaka waan weydiino isku nariba war wadanadiina maala kulantiin haa bay yidhaahdeen dadkaasi waa ilaa 2%
حنون كابي قبان ويلنو ليهن حنون كاسي إلا بس موقف كيغو محواها أنا جانا موقف كيغو محويه قف كاس إلا ما أنتو جرمس كجر كس كجر محيكا دقان تاي أستاميه وقف كاس اللي محيكا دقان تاي وادتك تمين كريا حليقا دادتك سي أنا قو إيكلا شيكي سنة نو فكرة دود إلا لنينينا إلا مسكح دودان إيغينا بسيكولوجي غحان إنه قف كاس أنو معنى إنو دباتدو كو حنون كاسو كو حيو يا دباتدو كو حكو نقن كريو قف كاسي درسكيس sida aan baan qofka ku wanaagsan in dariskiisa laga soo saaro oo xarun dhaqtareed lagu hayo isagoo dubadii ku munaasibka ahayd la siinayo doctor marka dadka noocaas ah shakhsigaasi ma kuwa la mid ah jira marka hadaan ka soo hadalno guud ahaan xanuunkaasi in muddo socdaa marka ma dad badan ba caynkaas noqday oo ilaa hadda xarumaha ku jira isoo qof iyo laba wuxuu xanuunkaasi isla ugu xumaaday doctorku dawo u sii maayo horta markii dawadu uu noqon weydo wuxuu isku dayaa inuu fahmo dhibaatada uu ka timid dhibaatada ka timid horta intuu noo oran ma resistance ba ka dhacay ama kaninka bu jirkiisu diiday waxa horta qofkaad ku noqonaysaa qofka dawadiisa muuqata ku sidii aad u tiri ama doctorku u caymay dawadan waa sabab ilaah ba daweeyay xilliga sidaan doctor ahaan anigu u sheegnay qofkan dawada muuqata yaa su'aasha la dhimanaysaa saddex مال بيو ديسپونيبيليتي جيركيسا ادومينا هل اوغايو انت جيرمس كجيركيسا غشاي انت قف كن جيركيسا او باهن يي مو كقاته امس مكل ما دام انت نهين سيستم دي كومبليس يعني انا قسمينا يو ايغست قفكا يو في سيكوندير كان بدباتوين كحنين كاسو غاري كريس يو شيبار كنترول كونتينيو يو مركز تبع ان ايغينو يو وها لا ايغا جيرمس كني بوا فيروس فيروس كو و خو فيعن هي ميزور بالا وحيا dawadan aad eegaysid haddaad nahayn wadanku hadduuna haysan kartidu ku eego jeermiska in dawada inta jirkiisa galaysa aduu lahayn qayb kale lagu eegaayo la yiraahdaa viruska imisa ku jirta qofka xilligaas viruska inta ku jirta waxay kuu sheegaysaa astaamaha dawadan ee qofkanu qaadanayo may ka yaraatay ama may ka badnaatay xilligaas taabaan kula soconaa mar haddaan aragno xataa qofkii uu dawadii qaadanayo uu jeermiskiisa sii badanayo waxay ka dhigan tahay dawadaadani faa'iido u male qofkan waad ka saaraysaa dawad kala gelinaysa oo sida ahaan maanta waxaan ku dareemnay intan dambe aan dawada siinaynay inuu maalinba maalinta ka dambeysa maalinba maalinta ka dambeysa uu jeermiska jirka ku jiray 200 soo noqday 100 soo noqday xataa uu testiga garamay xilliga marka la leeyahay testigu waa negatif maxay ka dhigan tahay waa quantity-ga viruska jirkiisa ku jira ayaan haddii tole aparaig amba testigan RT-PCR-ku ayna soo saarin man hadduu testigu qofku yiraahdo waa positif maxay ka dhigan tahay muddo intaas madada ku jirta jirkiisa qofkaasi virusku intaa uu taagan yahay levelkiisu waa 500 waa 600 waa 800 xilliga dadka ama cadowdan siinayno waxaan u kala sarsaarnaa dhowr nooc nooc waxaan idhahnaa qofkani aad buu jeermisku ugu badan yahay waxay ka dhigantahay qofkani markuu aada jeermis ugu badan yahy waxay ka dhigantay qofku haddii toolo jirkiisa ku jira waa tebiyo badan waa sida ahaan markii daraasadu sheegay oran jireen caruurtu waagii hore la oran jiray dhibaato dariy waxay ahaayeen tabiyo badan bay lahaayeen balse caruurtu viruska aada iyo aada jirkooga ugu badnaa muddada 3 cisho oo horeysa marka laga dhaqaaqo daraasada waa intaas xilliga tiro aada iyo aada u yar ayay maanta ahaan jabuuti yihiin anagu weli qof ayaanu haynaa intaas muddada intaa la eeg uu jeermiskiisa ku jiray alxamdulilah testigii suuraysay negatif insha allah ka kalena baraanu sugeyna waxaa kaloo aan ku biilnaa maantahaan xarumihii xaruntii u horreeyay baragay sii sheegnay kii bikavanturaman xirnay ahayd maantahaan shalay waxaa lasoo xiray xaruntii kale aan raxma oo iyaduna xirmatay iyo alxamdulilah wanagii lahayn cali sabiicna xarun ba ka jirtay ku bilaabatay 120 qof ku bilaabatay ilaa maanta waxaa ku jira qof qurata ku jira islamarkaana markuu qofkaasna negatif noqdo xaruntaani waxaan rajeynaynaa in ay xirmato xaruntii nagaareedna 320 maan ku bilownay maanta ahaan 63 qof ayaa ku jira xilliga maanta ahaan dadka la socodkoogu waa imise qaybood
وحرنتي عرطة أو أفرتن قف كجرتو كو وحرنتي على سبوح وهل قف كجرو وحرنتي بوفر صدح يصدق قف كجران يا حرنتي نقال هذا ولح يصدق قف كجران وحر تاس اللي قاعد خيا ترادي بنت دسكي اللي قد ويني آد يا آد بوسو كومن آد يا آد بوسو كومن إمي كمان تطبعت كل حد هاد التول عن سجل عن سيدا في نكية تطبعت كوسعنا أستميه إيو حنون ذي وجهانتي وأركيني مركي هرم منهن واجي هرو وتحنون بسوقل عبسي من كوجرتي إيو قاعن قبض كنا وياك كت مهما كوا حال ما ده تكثير ما شاء الله شعبينين وين لفهمين ده كان وحنون كنا عنا والله إنتو ده بدل مك آدي آد بوفهمين حنون إنتو تاجين هي دبعت ده إنتي تاجين تهاي يوقف مرة كان كنا سيدا إيسا حنوك ويان إسكا حبيس تتكو حال المودة إني قودهان أي درايست ولا آخرستان إيكو فهم سنو لا إيمان أي أولونا حنوك وان إسكا قبا أستامها باللي هي دوودة مرة قوفك قادو كنا سفيع عمو دوودة يمكن أول قاتان عاد يقان نبو يوصع تارنكو ما انتهينا دان شاكل لي وطي دكتور أدو ما سنتي قيباك لنقوش نقولنا هذا كما حنجع علينا سيو الشيخ محمد عبد الرحمن شيخ أبي وناكسناد بدل ما سنتهاي مرتقات كي نكون في الناس هذا وصل جوابتي كلي ولقها للشيخ حنون كان يبشى بركة سن رمضان يقصو بجمي وقضبات بدل يقصو هذا اللي لكن وحنا عاوب الجعل هاي إن أي نحوق صار إنه قيبة التوبة ده توبة ده بل توبة ده قديدة إذا أي رمنا هرتوب إن الحوقة النوم عليه سيد الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين مركب كوبادر تأد بهم هسنتهين جزاكم الله خير دذلك أتسوي الدين مددا حوشا سيجرتي إلهي وحن كبر يا إذنك أيها الوذنة ذكالة يا الدكتور هذا أنت إذا لسه وذيبة يا علماء ذبا إن ميزانك حسناتك إذن كدره ما لنت آد يا آد لوب باهي بدني هاي إن توبدو كل يحويان نقد لقصو لابتان لقصو لابتو مع سيدي يدم بيجي لو سو لابتو طاعدي iyo ربي سبحانه وتعالى iyo رسولكيسا راعيتانكيسي waxyaabaha laga toobad keenayaana ee laga soo laamayaana waxna waa qof xuduudii dhaafay ee u dajiyo xaraan ku dhacay een waxna waa qof xaraan kuma dhicine waajibaadkii la saaray ayuu fulin waay marka labaduba waa toobad keen hadii qofku aanu tukan jirin salaadii bilaabo waajib waxa weeyaan u dayacay oo ka toobad keenay waxa weeyaan fulin la antiisi adeecitaankiisi iyo amar qaashada rabiba u soo noqday sidoo kale haduu qofku wax macsiyo oo dambiya beemtu dadka u sheegay ama dadba isku diraaye ama wax weeyaan dambiye kale ilaahay naga mamnuucay buu galay markuu ka soo noqdo oo ka soo toobad keeno waxa weeyaan wuu joojinaya waa joojintu joojintaas ama arintaas la yiraahdo toobad macnihi waxa weeyaan macaasi laga toobad keeno daacadii alla loo soo laabtay een toobad keenku markaa waa taa weeyaan وين وحي حما لا نقضوا وحي فيعان لو نقضوا شيخ منان بكل واحد ولا منان بوليه صح بل واحد سدوك لو غورنتا منانتا توبد اي لهدا قوديد ان توبدو اهميه بدن يا منان بدن اي لهدا وحنا كو كا بني ادم بينو نهي بني ادم نوحا وحو ويان دبيعتي سبا كميدا انو خلدمو اوقف صدرتيد بنبي انو وحو لكل ابن ادم خطا وخير الخطائين التوابون بني آدم كودن قو قفا كو انت قفتنا وحا وقفي عن انت صول لابطي ربي وطوبتك انت ما دام انو بشري بني آدم نحي خلط كدع عايو توبت وحي مدناني نولي دهي سينو قبا هن نحي عنيد اي عبيد ما دام انو نول له انو دقاقين انو هل انو عرر انو انت ها قف با انك دع عايا اما انو قران وحس انو قفي هاي اما يا اما ينا قرانين وحي مدنان تيدو انو تسين عايا ما دامو إنه مر والبك وقف ين نحي صار نقط كينا وينو لص على صار نقط كيا صار لابد كينا وينو لص على وحقلوا إنه تصين عيا مع عصيدة هسي إن لقى صار نقطه الله توبت كينو إله بين أمري رسول كيس بين أمري أمرك إله هي أمرك الرسول كله جان سمعنا يدنا وحوي وشيء الدنيا خربة أدين وجوه جايس إله سبحانه وتعالى حلو توبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون مؤمنين تقولون صار لابد لما أرن أيها المذنبون لما أرن هو الدنباب وأي وحى بعد بين آدم كيف الدنب يقول الله صعدة مركان مؤمنين تي يبالي صون نقضة إذن كون مؤمنين تقف إنسان وحلا يدين دريبات كجابين إنسان وحلا يدين ديدي بات كل عيسان صون نقضة
waxayna tusinayaa haddii la macaasida lagu la joogtaysto qalbi engeg baa laga qaadaa. Hadii macaasidaad ka soo qof ka soo noqon waayo qalbi engeg baa la marka inuu saanu qalbigaagu u engegin markaad as aragto inaad khaldantay deenaad soo noqoto ayaa lagaa rabaa. Waayo iimaankeennu wuxuu ku kordhaa cabsida ilaahay iyo daacadiisa, waxaanu ku nusqaamaa macsida iyo khaladka lagu dhacayana hoos buu ugu dhacaa. Marka haddii dee uu sii socdo dee meel halisuu gaarayaay dee ka soo qabo weeye. Sidoo kale macaasida naftu way la qabsataa, hadday macaasida laga soo noqon waayo naftu way qabatintaa, qabatin baa dhacaya oo way ogolaanaysaaba. Hadday ogolaatana kasoo noqodkeeda hadhow kasoo qabashadeeda ayaa adkaanaya. Marka intayna waxa weeye naftii qabatinkii macaasida ayna la yeelan si ay wanaagga ay qabatintay ugu noqoto waana markaaba degdeg dee loogu soo noqdo. waxa weeyaan toobadu waa shay markaa aad muhiim u ah. waxa kale shaydaanku qofka hadduu mar tallaabo khaldan qaado ama taako macaasida galo amarka ilaahay khilaafkiisa xabadaa wuu ku bogaadiyaa, waanu ku dhiirigeliya, waa iska sahlantay inuu u sahla halkaana kuma daaye, wuu sii wadaa oo wuxuu dhaa baadatanna ku yar eeg, baladatanna ku yar eeg ilaa uu marka dambeba dee ilaahay baan ka magangelay diintaba ka saaraba qofkii diintaba u ka saaro. marka toobaddii haddii qofku marka ugu horeysu tallaabadii khaldaneed ka dhacdiba soo noqdo dee waxaasoo dhan ayaa ka xidhmaya. waxaa kaloo mudnaanteedina tusinaya qofku dembigu doonabaa ku dhici intuu doono ha leekaado. ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi addoommadaydii xadgudbayow intaad doontaan ba dembaaba oo way idin furaya albaabkii toobada. qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmati illah, addoommadayda xadgudbayow soo noqda oo naxariista ilaahay ha ka quusanina. way shaydaanku qofku u xoranayaa meel halisaad gaadhay markaa ilaahay dembiba kaa dhaafi maayo. markaa mudnaanta aylad waxayna tusinaya umuraha aan sheegnay oo dhan waxayna tusinayaan in ay muhiim tahay meel muhiimna inoogu jirto toobadkeenku. waa sax. sheekh aad baad umahadsantay qaybta toobada, qaybo kale ayaan kusoo noqon doonaa, su-aalo kalean rabaa inaan kaa weydiiso. lakiin hadda waxaan jeclaa inaad ka yar warantid kulley bisha barakeysan ee ramadaan khayrka la baxo uu badan yahay, markaa bal qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay camaashaa si wanaagsan ee la qabanaya amaba la fulinayo amba qofka aadamaha munaasibka ku ah maxay keeniyeen bishan ee ramadaan ah inuu qabto? waa su-aal fiican, baaraka allahu fiik. bishan ramadaan waa bil aynu ka laynagu talagalay nafteenna halkay taagnaydana kor uga qaadno. wax kastoo qofku wanaaga uu soo qabanayay inuu halkay ka sii kordhiyo si ay 12 bilood oo kale sahaydii aynu bishan ka qaadanay ay inoo anfacdo. waxaa ka mid ah haddii qofku waxaa layna faray acmaasha saalix oo dhanba waxaa layidhi ku dadaala. acmaashii saalixeed waxaa si gaara laynoogu bishan mudnaan laynoo siiyo soon, soon inaynu soonno oo aynu afxidhnaano min salaada subax marka la eedaamo ilaa intay cadeedu ka dhacayso. soonkaasi waxyaabaha laga faa'iidayo laynoo sheega waxaa ka mid ah alla ka cabsi, kutiba calaykum siyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, si aad alle uga baqataan oo cabsida ilaahay qalbigiinna ay u gasho. acmaasha bishan ramadaan inaan uga faa'iidaysan la rabo waxaa kow ka ah dee soonka aada arkaysaan ee sida gaarka aan nolosheenniiba u bedelaye xataa qaabkaynu u noolaynay wuxuu cunaynayn wuxuu cabbinay waxa weyn wax ka bedelaya. soonkaasi wuxuu noo sheegay ilaahay inuu yahay sirun bayna alcabdi wa rabbi. acmaasha kale waxa la sheegaa waxa laga helayo salaada qofka tukada salaadiiba intaasuu ka helaya, qofka intaa la baxa intaasuu ka helaya, nacam ajarka aan ka helayno waa laynoo xadidaa. laakiin soonka ilaahay wuxuu yihi asawmu lii waana sibi, soonka aniga ayaa gaar u leh anana ka abaalinaya. waxay culimmadu yidhaahdeen side muxuu alla gaar ugu sheegtay, waxay yidhahdeen waa sir u dhaxaysa soonku ilaahay adduunkiisa. waayo qofna salaada waa lagu arki karaa, xajka waa lagu arki karaa, sikada waa lagu arki karaa, oo dee cidba aday kaa baxayso cid bay u tegaysaaba. laakiin qofku haddii uu intuu waxa weeyaan kaniifka galo uu biyo iska cabo uu dadkii yidhaha waan soomanahay, cid alla cid ogaan karta oon rabbigii ahayn dee ma jirto. hadduu intuu qol yaro cidla isa galo iska soo cunu iska soo nasuxi waan soomanahay, hadhuuna afurka dadka la soo fadhiisto dee cidima odhan karto adiga waxbaa kugu tegi. saa darteed waa isaga iyo ilaahay buu ka dhexeeya. abaalkana alle wuxuu dhi aniyo addoonkayga isugunba waxa weeyaan abaalka waxa weeyaan anuunba abaal marinaya looma xadido lama odhan
maalintii ba 10 baad ku heleysa maalintii 20 baad ku heleysa maalintii 100 boqol baad heleysa ilaa wuxuu raa soo muli waana sib acmaasha kale ee bishan ramadaan inaynu tababaran ka qaadan ay kamid tahay waxa kamida wax la bixin wax la bixida wuxuu yiri abdullahi ibn abbas nabigeena maxamed markuu waramay sallallahu alayhi wa alihi wa sallam rasuulka ilaahay wuxuu ahaa dadka kugu deeqsiisan buu bisha ramadaan soo gelin ba bisha ramadaan ka waxa weeyaan deeqdiisa uu sii labin laabi jiray markaas wuxuu yiri wuxuu uga degdeg badnaa khayrka bisha ramadaan dabay la diray meel ku socota si u dheereynayso iyuu nabigu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam uga dheereyn badnaa hadday markaa tahay kelmad wanaagsan iyo wanaag la isfaro iyo hadday tahay wax gacanta lagala baxaba bishan waa bishii tababarka laga qaadanayay nabigeenu sallallahu alayhi wa sallam saynu ognahay hanti badan ma lahayn waxa soo galaaba wuu xadidnaa dadka oo dhanna wuu u furnaado masaajidka markuu yimaado cid waliba uu imanaysa nin waliba baahiisa uu sheeganayo haddana wuxuu ku dadaalayay nabigu sallallahu alayhi wa sallam inuu cid walba wuxuu u qaban karo uu qabto kuna dadaal waxaa dhacday maalmaha qaar ku salaada casarkii oo ka baxay inuu xasuustay in yaroo dahaboo guriga taallay oo inuu sadaqadaysta uu doonayey oonu sadaqadayn dabeetana caadadiisii buu bedelay deg deg buu u dhex maray asxaabtii isagoo aan waxa weyaan dikrigii badna u siman jira samaynba dumarkiisii buu tegey wuxuu yihi kala dira intaan waxa weyaan daabka ka qaybiyi oo reeraha kala siiya asxaabtii ku soo noqday wuxuu arkay markaa waxa wejiyadoodii inay yaaban yihiin intulo nebigii maanta maxaa ku soo kordhay markaasu wuxuu yidhi waxaan xasuustay in yaroo dahaba oo inaan sadaqadaysta aan doonayay ayaan waxa weyaan xasuustay salaada dhexdeedii waxaan nacay buuhi gobolku inuu ugu dhaco guriga iyadoo weli sidii gurigayga u taalla inuu gobolku ugu dhaco ayaan nacay nebigeenu sal allah alay waslam saas ugu dadaali jiray markaa acmaasha bisha ramadaan in lagu dadaalo ay tahay waxaa ka mid a wax la bixidda ayaa ka mid a waxaa ka mid a qofkii faralka adkeyn jiray inuu sunnihii ku daro nebigeenu wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam qofka xafida 12 ragcadood oo salaadaha qaarna ka horreeyaan qaarna ka dambeeyaan inuu ilahay guri jannada uga dhisaayo marka haddii aad faralka ku adkayd waxaa la doonayaa bishan inaad ku tababarato inaad sunnihii 12 ahaa 4 duhurka ka horreeya iyo 2 ka dambeeya duhurka 2 waxa weyaan makhrib ka dambeeya 2 cishaa ka dambeeya iyo 2 subaxa ka horreeya 12 saasayid wuxuu nebigu yuhi sallallahu alayhi wasallam qofka 12 tukada ilaahay guri ayuu jannada uga dhisaa marka qofkii faralka adkeynayay waxaa laga rabaa inuu taalim qofkii 12 tukanayay isna waxaa laga rabaa salaatu duxadii iyo ee waxa weeyaan haddee la kuurayay qiyaamuleylkii taraawiixdii 12 ahayd inuu waxa weyaan adkaysto way nebigeenu wuxuu yuhi sallallahu alayhi wasallam man qaama ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira low maa taqadama min dambi qofka bisha ramadaan la yimaada qiyaamuleylka salaada 12 ragcadooda la yimaada waana laga badin karaay ilaahay waxa weeyaan isaga oo rumaysan inay sharci tahay isaga oo ilaahayna ka doonaya waxa weeyaan abaal kaga doonayay waya wax taasaa shardiya dadka qaarkood waa macnaas oo wuxuu odhanaya tarwix ba la dukanaya anna waan raacinayaa wax la doonaya inaad ajar doon tahay iyo dembidhaaf doon tahay inaad tahay baa laasima iimaanan waxtisaaman buu nebigu shardiyay inuu muumin rumaysan yahay shaygan u qabanayo waajibnimadiisa iyo sunanimadiisa iyo sharcinimadiisa ilaahayna ajar kaga doonayay waa loo dhaafaa wixii uu soo shaqaystay waa loo dhaafa wuxuu uu soo hormarsaday ee dembiya ayuu ihi nebigeenu sala allahu calayhi waalihi wasalam waa tahay sheekh aada baad umahadsan tahay intaanan hadalka ka in waxaan jeclay mid kale inaan ku weydiiyo qofka xanuunsanaya ee bisha soo bisha ramadaan ee barakeysan isugu day soon kuu bannaan inuu daweyn qaadanaya ambade ah qof xanuun la nool qofkaas wuxuu bixinayaa ama qof buu aftursinaya amba bishu markay dhammaato dhammaadkeedu wax bixinayaa haddaba ajarkaas uula baxaya amba bixintaasi ma la dhigmayaa ajarkii uu kaleeyay soonka hadduu qofkaasi soomi lahaa iyadana waa su-aal muhiima oo fiican run ahaan aadna loogu baahan yahay dadka xanuunsanaya labay u kala qaybsama kole culimmada horena way idinku shee halka bay uga sheegaama rajaynaya dad la rajaynayo xanuunka inay ka ladnaadaan oo xanuun sida aynu ku naqaano xanuun laga bogsado ah iyo xanuun qofkan sida qaalibka a ee alla looga bartay xanuunkaas cidda ku dhacdo aanu ka kicin oo waxa weeyaan aan laga bogsan xanuunka qofka la rajaynayo inuu ka bogsanayo wuu iska cunayaa fidyana ma bixinaayo markii xanuunka uu ka bogsado unbuu qalaynaya intaynan ramadaan tii kale soo gaadhin xanuunka laakiin qofka la rajaynayo inaanu ka bogsanaynin sida qaalibka ah ee magaras alla looga bartay ilaahay waxba kuma adkee
لكن هذا نسيت الله وجب برتين لو بدين يهاي عنده حنون كاس كور دعو إن أنا جبوسن حنون كاس على جرب قفك إنه كبحيو وحويان عدي وحويان مالين كست أو رمضان إنه عد وحويان عن تصييو أما رشين قيرين وبحيو أو وضع صعبة أما النقطة إنه مالين والبعيد عشيسيو أفرماها أو وحويان بيها إيه سامبوسا إيه تمرتي إنت عشان بجودس لكن عشرة ونصي سؤال شهدان وصول النقطة وحويان محمد ويدي إن ما أودك ميا أشر كوكيه لها صنك ها أودك ميا لأن أنتو كري وليمي إلى وحنا إذا فتقول الله مستطعته إلى هيك بقى أنت تكرسان مركا وحي وكه وكه لأي من مركز صلاة الصبح لإدامة إلى أنت عدو دعس أفعد نانتا وحو كه لأي صنك أيو كه لأي وحا وبحين أيو وأي وبدل كي لابد ما دام تاسر كري وأي تي لوغو غوري اللوغو فضيدي ويا إلى هنا وحنا إذا وما جعل عليكم في الدين من حرج إلى هي الدين تعلس إنك كما دين مركا أشر كوكه لأي أو كاملة أيو كه لأي وحلمي ده والنبي يقول نو شيغي قف بات الصلاه ده ايو ايو توكناي جمع وتغاي او سي معني سي جوجته وتغاي كانا غوند انو ودو وحانو سديبا وحا كلفته انو سر جوجي كو توكن كرو فدي كو توكد وحا كلفته انو جمع وك قيب جلي جرك قيب كل كري واي اجركي سو كامل سيدي نين جمعي كي قيب غلاي امبو كدغي نين سر جوجي كو توكدي امبو كدغي اجرو كامل ولي ادو ما ستاي شرح محمد الرحمن واخو سو نقدنا حد وحان جعل حضرتك انا سي وان دالين يرهدا ابي وناكسن وأني سوت ويندا كلي مدرسة وإني كمورسوا إلياس توسي بلاله واحد وكم يدير دارن تشرك هذا درجوتي هرنا إنه برنامج شو قصمناي إلياس أبي وناكسن بالأخرين إنه كورن شركة دادي أرتو أنت هذا الكبلاين شركة دادي إليكو هذا ساستي حكيمة تمارسها مركنا كذي ما نعاب وقني دبعت وسامي تقويش برشركة دادي واجد فرتي حكي صعتها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا حسن سلام يا دمتي بقى أنا شعب كا دلكينا حط السلام يعني أدرى يا رمضان مبارك ما كل ياي أبا دلكينا حاج اسماعيل عمر قالي مربودي سا خضر محمد حيد كدبنا وحن لي هاي دخاترتنا يعني سلام يا خاصة هان أسكرتينا إلى لينسا نظام كدلكا waxaan leeyahay xataa ilaahay aan dul mariyo aan sabahan udurkan adduunka na sameeyay aan kuu bukan ilaahay ka dul qaado kuu naga qaadana de ilaahay aw naxariis baaleenay hadii aan u soo laamo shirkadii iliku ee kabaha dalka sameeyay ma sha Allah maanta sanad iyo badba ka soo sakeysan jacayl yahay meel fiican bi socotaa hawshii diwaan wadna dadalkii halkii sanadii badtaali in ka sii badan intii ban ku beerinay cilmi baan noo beeray oo noo sijaaday farsamaa noo beertay de halkaa bisoo ta maasha Allah shirkadaas inay noqotay mid wadaniya noqotayna mid soo saarta kabooyin madin jibuutiya kulay aad baan taas kugu hambalyeena laakiin si maanta caalamka sida shirkadii caalamka iyo businesskii kaleba waxa laaqay oo isagu khalkhal galiyay xanuunka nabaa caabuqan covid 19 shirkadada iliku seeb u sameeyay hatta shirkada iliku on ma sameeyna shirkad kasto ma adduunka uu sameeyay wax ii gaar ah maahin waa laga wada sameeyay halka marka halkaasi de shaqo majirto inaan wax keentay inaan walba xafadiisa u fadhiyo la iska ilaaliyo de dhaqdhaqaaqi badnaa marka shaqadii de halkaa bay ku joogsanaysa aan halkaa anigu de kuma joojinaysa laakiin maadaama adduunkan cudurkan saameeyay waxaas niri halkii baad dadaalka aad kaga biir lahayd dalkiina oo aad ka caawin lahaydeen waqti di markii shaqada ay xirantay ee caabuqan sameey dalkeena sida caalamka uu sameeyay marka kulli dad badan ba markii arinkan u dhacay ilaa soo nimbada fikirkiisii uu leeyimiday nimba sibu de arinkan uga jawaabay de shirkadaad markii adiga xirantay aragtay maanta in xanuunkii dalka uu sameeyay waxaad ka mid noqotay shirkadii ugu fariistay soo waxaad ka mid noqotay dadkii ugu ka qayb qaatay la dagaalanka caamuqna uga jiro
مي من فريسن بلاقي حتى وان فريسن هذا شركة كسوي فرستي إكديب ما كان ده أدون ويني على صعناي أنا أدون كي أرجعني أو مقالون كي نجوا وينا نجى علمي بدنا نجى تلوينا أو كده على إني بلا ماسك يكون نقدن ويجاد إلى يعني مقالة هي مقالة كلا أنا ماسك هالشي سنك يأفكر لسكي خبينة لسكي كلا حدا وعسى ندي ود كيني محاو هرايا أنا كو ملوح ما دكاني أي هدي أنا دكانا ده من كفين دون تا مدة ده مركب حاس ندي شقدي بال هالكيف عن كلا بير لهين سأنو أبو أسمي لهين ماسك أو أنكو عوي لهين عسكرتينا الشعب كينا مركب كفين ما قال قبح وي هذا بفكر كاس ممت تيلي كارتين با إن ماسك سمايسان إلى شركة ده وح مركب الروج أجا إن أي كلا سمايسو كبي شنددي إيو حياه بنو عاصي ليس ميسو كم ينوعين شركة هذه لي ماسكي وحياه بعين كاس ميسو فيك كاسي ما ميت عادي كورة شون بقى مكان ح أو حال دخل غادي بقى ما ميت تي في غدا وتو حكى الكاركتر بقى فيك كاسي وسيب كورة شيء ياسو فكر كأوحى وكورة شيء حتى ده وتليقة عن دعمنا ليري مركي ماسكي واو داعي ولا ما دي سكوت كذي ليري دي سا مال كستو رتلي كستبا إني كعابين كرتو ماشي يجوكتو ماسك سيد أبو لهيد مركا علماء أسكت من ذي حس مسي إني حبكي لغو سميني يحكي لومري إني قايبسي بنان open source كدكتي أو بنان أو عد كستبا سيد لسكو جين لها ماسك عشا بنان كوسو دكتي أو تري سابا لسكا سابا ماسك لوس ميا دونك ترتيبا كرات كيف تقشوا واد بعد سيد ماسك لوس مني يحكي لوس مني واضح ماسك يلا سمس وامس نوع بكوبي ماسكاش سمين حتى جيراني موسي بيجان جيراني قبيته فرسوا وانا من دونا ماسكيت هذا عربابنو هو امس نوع افر باب ما صدح باب امس نوع بس بس ماسكاش وا كون سنه ريالو وا صدح ويجان ما كان وا نوعا ان او استراش فولي هي كرسوغات وا نوعا ماسكي استراش فولي حق دبو مريا سوق سوق في مخاو حلنيا هذه وقف خطو سي سوق حلنيا سوق حلنيا حويجان قفك ده وحو قاضي أفك وكوري سينيا أي بالحلو إلا أي حكل دقيقه دول مرينة يا سكنا وكو قابنا يا أي مكا مكا لساري أنا ده حكنا موكس ساري حكا سوكس ساري دون قده هم تافسنا يا مركا ماسكاش وماسكال أفر كوش له أي وحانو معنا دون الجيران موسى جيراني وقيته فرصة بودين حدينا يا مركا كنا وكو إلاستيكا سيقنا سعب الله حرطة كم بدون جيسو ناكا واسع ماكا لسارينا حكا دنبالك سارا دي ماكا متابسينيسي قدها يأفكا كانينا واقف سدحاد وماسك عن قويا اللي فلتر ساقو فلتر كانوا واحانا قلق قيب كلاي كليغا دركتيس كوكو مدام أبو حطاي ونقع عويسو حالك الأبوغي نوفرتي صح وفلتر بيجان ونفتو كسب بحضي إيكا قشنا ساقا ديب مبان أوليقنا وحان عادان وطاق لقلني هيد على ميديكالكا ما إما كهان لبادن بيجان وحان مهيمة داعا وشعبكا لو قطاق لقلني إيو بيحي يمحي هيد أسكر ديبه ديجوكت واصح جنان هبي ونأكسن وحن أقول هنا تجينا لكم يتهاي كواحد قول متك دقة دقة ما واحد قول متك دقة دقة إسلام رهان تانا إلياس أتكعب وسيد سمين تا ماسك يدن بل حق فرصة ما ماسك يدن إنه معني ها أرتا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن ماسك يدو سدا وده إن إلياس بشيء جاي إن وحي نقطة وحي أقومهم سنة لجور تجي لها إن عذر كانوا إن ماسك جا أقومهم سنة iyo jeel tira il dro alkooliga ayaa ugu muhiimsana de nasiib waxaan leenahay maanta inuu cudurkan afrikada ku soo horreen oo aasiya iyo yurubta marka experience baad horta xaga in inooga beeray marka aasiya oo maanta control shay oo de ka yaraaday oo in la timiday hab ay iskaga yareeyso ka baxday confinement iyo wax in maxay kaga bixin horta waa inta la isweydiyay ay maxay kaga hortageen day waxay kaga hortageen waxay caado u lahayeen markii horeba oo bukoogu hawooyinku marmar waxa booliisiyo baa galay
marka waxa iska caadi lahayeen ba inay maaskiga iska xidhaan ba awlahan ba inta cudur kan ba iman de marka maadaama uu noqdo wixii laga hor baxay inuu maaskiga muhiimadiisa noqdo cilmigiisi in la doonto oo sidii loo sameeyay iyo si ka fiican ba loo sameyn karo waayo dhuka kale ba technicianada wax sameeyay fikrada way ku dhalataa way la imaadiin waana de qof sidaado kale uu wax sameeyay sax hor maanta maadaama wadanada oo dhan ay wala kala xirmeen oo waxba la isku tatabin kareen oo u dalabkii meel waxa ka dalbatid uu horey kugu imaneen waxaan cilmigay markaan baarnay aragnay inaan haysan karnaba matier premierkii maskiyadan horta aan laga sameyn kari lahaa sax marka waxaan ko bilaabay ba horta doondoonka cilmiga muxuu yahay viruskan waxaan la dagaalamay horta muxuu yahay virusku characteristic biska leeyahay and type biska leeyahay oo filter in laga sameysta maskiga muhiimkiisu waa filter inuu hawadii ku soo galeysay oo qofka ka filtreeyo waxa marka loo baahanyahay wixii soo galay inuu qabto ay marka waxaan helay inuu coronavirus kan uu yahay 24 nanometer diameterkiisa aan ballaarkiisu marka waa in la helo maro ha noqoto harqad ha noqoto shay uu qofku neefta uga soo gali karto cudurkiina aan una soo dhaafi karin oo sidii shabaga ka qaban karto marka waxaan helnay ina maskigu horta mi aan saddex buu ka kooban yahay koow waa inuu wax filtreynayo noqdo oo cudurkii ka qabanayo ujeedadu talabaad waa inuu noqdo wax la yiraaho uu epuseeyo formiga wejigaaga siday etonchite baa la yiraahayo hawada dibadda inuu kaa wala xidhmaato marka testyadii ugu horreeyay een samaynay maskiyada waxaan eegnay etonshitiga waay haddaan hawadii qofka ka wala qaban karin dee faa'iido muhiim u ah maskiga ayaa dee meel ku dhacaysa marka maskiyadu ugu horreeyay samaynay dalool uma yeelin materka ugu khafiifsan kana kamid ah marka maskiyadu isla samaysay ha waa een testiga u samaynay tijaabadii koowaad marka ha isaga waxaan ka dhignay taa afar kuush ay noqon lahayd waxaan ka dhignay kuushkii ugu horreeyay ee contact-ka la galeysay cudurka ay kuushkani characteristic bas kale leedahay ay aan hawo ma soo gasho kamana baxdo haday soo gashana soo waxay ku soo gashaa pression hawada shaaga lagu buuxiyo kale soo faan baara un baar ka dhaxtadi karta biyana ma galo oo shaqo kuma la biyihiisa markaas waxaan ka doonaynay horta formiga etonshitegi inuu aan u la keeno marka waxaan ku garanaysaa etonshitegi inay hawo ka baxayn xilliga xiratid uu isku dhagayaa mask marka ku dhex neefsatid ana qas qaaday tirayd waay meel ay ka soo gashay ma jirto isku dhagayaa marka sadaa loo xidho ofkina qaska ku dhigayaa ofkina qaska ku dhigayaa hawadii waxa ku laalamay meel ay ka baxday ma jirto ujeedada ahayd in qofku waxba u galin biyaha ay ku daataan mise qofka kale ku qufacana inuuna ay dhex gali karin kadib baan doonay filterkii aan ku xoojin lahayn oo polypropylene wax la yiraah ka samaysan oo waa harqad lama tiisayn lama tolin waa la gubay waa la afuufay waxaa la yiraahaa tissu fondu soufflé taasi oo 40 nanoya xaggu ka ahaa cudurku coronavirusku ka ahaa 24 nanometer waa 40 nanometer waa respirant propriété pharmaceutique ahle dawa antistatique wax la yiraaho mana xumaan soo waxay kala leeyihiin noocyo kala leeyihiin sida maskiyada nimika FFP aadan shirurgiyaangu xidho waxay badbaadisaa qofka buka qofkan city waxay u soo galaan waxaa lagu talagalay markuu qofku qof jeexayo oo shirurgiyaangu dul joogo wax qalay inuu isaga hawada ka baxaysi ayna contaminin qofka buka marka filterkiiba amporton noqday doondoonitaankiisi oo ku waxaan helnay lavabla waa la mayri karo oo waxba noqonayn oo laiskugu dhejin karana wax la yiraahaa termocollage mashiin termocollage oo labada harqadan sare testiga ku samaynay filterkii ku dhejin kara waa double protection marka waxay noqonaysaa laba jeer qofka inay ka difaacdo kadib comfort-ki waxaan is weydiinay
حسنينو ماسك ومهم لكن إما سقف على الوصف من كرا وحيينو نقض وح لتورينو استعمال كيس ديب لو استعمال كرا بركا كان إما كانت قعنتك هاي سيدة المدوني وأكيد دمرت ثمسان سو معها كان ما كانت إجابة ذاك بحذين إجابة ذا مر كان كبحني صدح ذا ماسكي باكا سو بحي والهي مركا ماسكي غني كادي وكوريني هاي كانو كوريني هاي وحو ليه هاي بوش لفرا هاي أوقفكو كلينكس مسا وحكا لأكو سي زياد سنكرو وي ان دوشا سرنا هادو كلينكس كليان بوحكا الراعي ميل نخس كو دغي كوما دغيو تجاوبدي كو جيرتو افرتا دلولبا وحان اوغو ييلني مر بلاوغي لبا دلولان كو بلاوني قفكو اوكو ماركو دو ساعاده او سيتو اوكو دوخي كرا ماركا دلولدا وان بيرني سيدو قفكو سيدي عاديغي ماسكيدا خيليغا هورتا ماسكيدا وبرشو ايي اخدارك خيليغان كشقينا ماسكيدا خيرنو كاو خفيف سن بان سيدن كرين هدا برن وبرشو ماركاس وأنا كوش قاينا دور ساعو وانسيدنا إلى لح ساعو ووزاني بالوجر نفسنا يا قفكو وحبم وحبو مرد ميسو أو تجاوبون كده كميد هيد به وصح مركا وحوس كبير سن كرا هنقطه كلينكس هنقطه فلتر كافيجا وحيابع أنا كوش هلا دون دون كا إني فلتر دو سكجير كران وحيابع لقى سمين كرا كتبنا عدد انت كلا ده واحد نقطة كونفور كي قفك اللي هم قفكو سيدات ساعة وشقينا يا مانت جيبوتي سيدات ساعة انو سيدان كرو يساقونا اي مالي دمقن وديق جوجين ان تانا وا ان علمية دا ماسكي قلاسة ميه دي داتك لو ديفوالي دون كالوشيقا اي دي كميتاي مالو هو مرايو سيدو ديق او قبان يوحا او اردن وركا كا واحا نقو تلاقا اللي ان شعب وينها انو day wax ka qabto isagoo muhiimadiisu ay tahay inuu ka qabto ay hawaduna meel kale uga soo galeen afartaa dalool iyo afartaa dalool sideedaa dalool waxa hayn meel kale ay ka bixin filterkiina uga soo horeeyo oo filter kalena uu ku quwad leysan karo u dhex dhigan karo taasi uu meedan karo uu isticmaali karo maskiga qudhadiisa qofka haduu iibsado ma meeri kara وأمريكا قام نوعي هذا أمريكا هذا أمريكا. and instruction قونا ولا صعدة ماسك الحيلة اللي يبينيو. أي. and طلبات نقف كوحوس كجا ميران كرا بيه إيو صابون تي عادية بكون ميري كرا سيدا فرحة بده and بيه صابون لوجو ميرو بكون ميري كرا صابون توحان صابون تا أقول ده أنا بودر كا فلتر كنا أي وحكة قادم جافيش وفلتر كي وحكة قادا and كوليليست بدن وحو كسم يسني هاي فلتر كوا تيسي مركي هرب لا غوي او لا افوفاي مركا حدي دغريغي لوغو تلا غلاي لا دافيو و خمان كرا مركا صابونتا اي بيها او مودا كو جيرو قف مركو صباح ديو دن كو سو شقيستو حافديس كو سو روحه دي انو ساعات او ياري انتو ميرو كو دخدايو بيي صابونتا و هادو تولنسكي انجيجستو كي كرايانا فا بيردوغا انو بيي ديريو او قيقه بيها كبخايا او يرا او اوديغو او اوديغو wa labada siba waa loo mayri kara instruction guna waa wax qoran oo maaskiga xilliga la isticmaalayo ee la iibinayo badde aan ugu rakiban etiquette ka sidii loo xidhanayay marka la saaray si loo saaray bilowga intaan maaskiga markuu jadiid yahay ama aad mayday aad farxalatid marka xidhanaysid waa instructionyada kamida inaad madaxa dul dhigin inuu kaliya aad isticmaashid waa instructionyada kamida la socodade saa wuxuu iraadisid ee xeerkii loo xidhanayay loo furay marka kaasi waa shicib aan ugu tala galnay marka dadku maadaama dad u laastii gudiba jira laastii gudiba jira dadku isku wala madax maaha dadku waxa dhici karta inay maad aragtay ay aan formigani una wajigooga una u sameysnayn marka nuucan kaleete ee dheer strash kale ayaan soo saarnay oo de strashku wuxuu u dheeriyay qofna u madax yiri qofna u madax weyn yahay marka sida ay ugu ajustaysan karaan isaguna sidaas leeg waa sideed da daloolum u leeyahay meeshii laga bi filter kale laga gashanay filter horana uu sameysan yahay marka uu degtiina ma qabanayo oo ma maray xaqii degta sidee qofka u jeenayn kaana de waa kiila baadeen aan ka fikirnay qofku markuu xiranayo adoo tijaabinaya qoladeeda qofku markuu xiranayo labadan jeer waxa sheegtay isku wada time ah dhanka madaxa qofku isagu qoladiisu dib u habaysan kara qaybta xiranaya bal xiro oo habaysan kara wuxuu habaysan kara
markuu intan madaxa ku xidho afka ku xidho xaggani waa istraashka u dheer marka xaggaa ku xidhan karaa haduu ka sii yar yahay xaggaas ku xidhan karaa haduu dhagaha markii dhaafsan waxay ku xidhan tahay taayga madaxiisa dagtana waxaan uga weecinay sida qofka u dul oo qof shaqaynayo wax inuu dhagaysanayo ama wax ku siita dhagta ama dhagtu xanuunayso si ay dusha uga marto kanna waa shicibka qof askarta joogta dariiqa waxaa o dhan dee ilaalinaysa shicibka kan saddexaadna isagu waa protectiongii u biiriya unbay ahayd maadaama aan filteradii aa waddanka ku samayn karno oo aan primon truadigii filtradmawadankaagusamaykuwaana gacanta ku hayaa waddanka lagu sameeyey kaliyagaa samaysay oo markaan u tagnay filtarada samaysay aan primon truadiga lagu sameeyey waa oo siduu kuu sheegay eliyaasba cilmigii open source baa laga dhigo kaliyasbay baa iskaga soo koobiyeysanaysa aan primon truadigaagaa kuu samaynaysa markaas taana waan isku daynay oo fikraddiinu anakoa dadka dee la dagaalamaya cudurada ee koleegyadeeda inay aan kula dadaalno markaas filterka marka la sameeyey inta kaleeta waa haweyne qofka uu soo gelintay kana sida kuu kale ma loo gashanaya miya sidaa oo kale un baa kana loo gashanayaa laakiins meel kaleo ay ka baxaysa hawo ma jirto ilaa filterka ka filterkana waa filter waxaa la yahaha unidirectional dhinac unbuu u socdaa qofka neefta ka baxaysa expirationgu way baxaysaa laakiin ta soo galaysa filterkaa bay soo maraysaa waa protectiongaasa fikradda waxaaba ka fiicnaatay in shicibka maaskiyadii loo helo oo dadka santiga ay iyaku kuwii conventionnelka ee maaragtay soo maray dee industriyadee lasoo tijaabiyey ay u hadhaan dee si yacni shahwaloodada wasaaradda caafimaadka loogu dayo kuwii loogu talagalay kuwana shicibkii intii hadhay bulshada ay isticmaalaan shicibkii ha maadaama ay qofka labada qof naqaskooga haddii la kala xajin karo ay dee ugu fiican tahay in cudurka dagaalkiisa laga dagaalkamo waa si wacan kulli waxaan ognahay in maaskyadan aan ahayn kuwii koowaad laga sameeyey magaalada qaar kalea jiro aktijanaan iyaguna la sameeyey kadib markii maaskiyadu ay qaali noqdeen dad qaar baa sameeyey maaskiyo marooyin laga sameeyey marka maaskiyada la sameeyey iyo kuweynu maxay ku kala duwan baa la oran karaa waxay ku kala duwan yihiin horta waqti bay naga qaateen ay intaa cudurku socdo oo dhanba bilowgii baan bilownay ay markaas waxay ku horta maaskigu maraha laga sameeyo wixii doonaa laga sameeyo wax sidashadu la-aanta way dhaantaa in qofku wax xidho mar kastaba waa wax fiican waxay ku kala duwan yihiin diireegii maradii waxaa ka qabata qofka intay ka qabanaysaa waqtigay ka qabanaysaa dib ma u isticmaali karaa qofkii waxay ku xidhan tahay oo kale wixii laga sameeyey filterkii kuwa caadiga lagu sameynayay ma matili karaa waayo waxaa jirta harqado laga sameyn karin qofku ka neefsan karayn waxaa jira kuwa uu ka neefsan karayo laakiinse cudurkii qabanayn waxaan horta cilmiga ugu horeynay doondoonka ugu horeynay waxaan dadka laga celinaya muxuu yahay oo muxuu ka samaysan yahay oo intuu leegaya aan u dooranay ayaa sidaa ahayd muddana waxay nooga qaadatayna inaan de wax taya leh oo dadkii dee anfacaya aan soo saarna de aadan kol dee u kacnay inaan maaska sameyno marka talabaadna waa wax iminka kan bil la isticmaali karo oo qofku iska meydhan karo oo dib uu isticmaali karo oo filterkiina waxba ka noqonayn marka haddii aan maray iyo waxa aan ka samaynay waxaa dhici lahayd muddada la isticmaalay inay intaa ka yaraato inay qofkiina uu markuu maydho waa filterkii xumaan karo marka qiyaas ahaan baan u dooranay wax kasta oon ka samaynayno min ka ugu horeeya ilaa ka u dambeeya qofka koonfoorkiisa eegaya differencku waa taa talabaad dee ilico waa shirkad shirkadina dee waxay samayn kartaa wax badan mar haddii wixii standaarkii la helay
waxay sameyn kartaa de in badan bay sameyn kartaa difference kuna waata sidii dadka lagu in badan lagu sameyn lahaana waa u soo socda su'aalaha ee xiga adduun ma sintiin Ilyas iyo Jilani wani soo noqoni hadda waxaan jeclaa hadalka inaan doktor kashii doktor inta aad su'aalahaad ka jawaabin bal ka waran dhalinyaradan iyo iyo maasas kale isagii bismillaah walaart mabruk ay hambal iyo yen leeyahay sax waa arin wanaagsan maanta nus kuma ka horeysay markii fikrada soo heleen ay weyna soo xiriireen anoo kiirada kali gudiga ayaan nisku wada raacayna subax baanu ballanay gudiga la wada kulmeen farshaxanka iyo fikrada ayaa noo soo bandhigeen xilligaa baan markan la sheekaysanayna kuna khibradii maanta ahaan ma hayno anagu haddaan scientific nahay validationki ma gali karayne system open source laga dhigay dadka wixii oo dhan ma adduunka la soo dhigay homologation iyo normigii soo eegta isku soo dabaqana maanta haddii xagga la yimaadeen ay walaaba shay dadka hambalya leenahay wax sida waddanka waddaniya oo shay waddaniya soo saaraya oo dadkiisi iyo dalkiisi baa ku gargaaraya waa arin aad u wanaagsan. Doctor masaska ay sameyn maanta shicibku hadday isticmaalaan qiyaas ahaan waxtar inta leeg buu yeelan karaa horta maasasku nuucyo badan buu leeyahay nuuca u fiican waa maxay waa nuucii ay dadkoo dhanba haysan karayaan wan baahidu sida onkeedkan itiidkan soo baxday aan eegnay yitirkoobkan ku sameynaynay baahidu bay taallaa daraasadu say soo sheegeenna muddo dheer ayuu xanuunkana ilaa sanadba maalinta hore lahayn ilaa 4 sana la sheegaya inuu caabuqana si jiri doono si joog ahaan waxa iminka wadanadii ka sii fikirayaan iyo guga bilaami doona jilaalka soo bixi doona jilaalka qol kasta isku diyaarinaysa iyo jarmasyadii kale la garanayay gribka grib aage grib influenzaage hargabadii kale jirayay ina nuucan hargabkan imika waa sarskof baa la yidhahdaa sarskof a iyo sarskof d caabuqan imika jira covid 19 waa sarskof d kuwii kale iska sii jira sarskof aangi hargabadii kale grib influenzaagii aagii beegii iyo seegi iska sii jira xilligaa hargabo badan baa jira waqtiyaashan kale isku sii diyaarinayo baahidu way sii badan doota si looga baxo waxyaraadan gud amba confinmoga system du confinmoga baahi badan baa jiraysa baahidaas inta iyo kuna soo dabaqeen ma iyo kuwii kale sheegaysa iyo kuna wala keeneen waddaniga walahaaye systeemkan soo wala bandhigay baahidaa baahi guud ahaan ayaa loogu baahan doonaayo qofku aad bau ugu jawaabay qolinka qofkuna mowqifku wax weyaan sidee buu hadduu maanta wax qabo oo isagu maaskan uu xiranayo wuxuu ka badbaadinayaa jeermiska dadka ku laba hadduu qof kala qabana siduu isagiina badbaado u helo muhiimku waa taasi marka doctor qofku qofku ilaa goorma maadaama haddeed xanuunka uu soo yaraanayo laakiin wadanada qaar ay sahaminayaan in guga xanuunkan uu soo noqon karo dee sida dee hargabyadii kale oo dhan marka dadku ma inay waqtiga un isku diyaariyaan baa oo sidii ay iska ilaalin xanuunkan mise haddeed waa in hab dhaqankooga ay caadiyanba bedelaan oo ay haddeed noqdaan kuwo mar walba foojignaan dee dheeriya fulinaya maadaama dee xanuunkan uu yahay mid jira mid sii jiri doonana uu yahay oo dee ilaa 4 sano sida dee lagu qiyaasaad sheegaysid tusaalahaan ku qaadanna wadanada aasiya dhaqan ahaan maxaa ka mid a ama shiinaha noqoto ama jaabaanka ha noqoto amba iminka wadanada sida singapore iyo japan oo kale ee caabuqana iyaka ugu horreystaba gacanta ku qabtay maxay kaga duwan yihiin hab dhaqamoodkoogii habdhaqamoodku waxa wey qofku mar aliya maalintu dirigu qabto amba hargab hayo isla markaaba maski uu qaadanaya taa wuu kaga duwan yahay dadka maxay ka dhigan tahay isagoo maadaama uu dirig ku dhacay wuxuu iska ilaalinayaa siduu qofku qabadsin muhiimaddu waa taasi xilligaa habdhaqameed kala leeyahay waa taasi laba hadduuna haysan waa kala leeyahay qofku amba maradiis hadday haweenta haweenka u fiicanta shalmadii qaadanayso ayay afka saareysa amba haddaad qufacaysidba gacanta ha ku qufucine xusulka gacanta saar xilliga habdhaqameedkaas waa muhiim xilligaa caabuqan adduunka waa waxyaalaha uu baray
waxyaalaha imkan laga dego sida dhaqan ahaan yurub ka isticmaaloo kale dumarka sarka way istukanayaan. Xataa dhaqameedka waxaa soo galay inay talyaanigu ay mar odhan jireen dhaqankii waxaan ka tegi doonaa, talyaanigaas odhan jiray taktiil baan ahay, yacni raggu marka isla kulmaan salaantii caadiga waa la dhaafo, damanka la iska dhukanay, hab dhaqameed bay ka noqotay. xilliga caabuqan muxuu maanta ku dhaliyay wadanada yurub oo kale, iyo wuxuu ku dhaliyay in habdhaqameedka qofka uu bedilo oo ka mid noqon doonto maaskigani la qaadanayo sida aasiya oo kale tusaaladoodo kale, in marku cale markuu qofku qufac soo hayo ama durisan yahay inuu isla markaa maaska xidho. Aada ba umaadsan tahay doctor. Kulley su-aal baan rabaa in aan weydiiyo dhalinta, laakiinse waan unusoo noqon doonaa. doctor, waxaan ognahay in maalmahan dambe sabtidii laga bilaabaa ilaa shalay oo salaasa ah aad wadeen baaritaankii baaxadda weynaa ee isagu lagu qiyaasayay heerka xanuunku dalkeena ka taagan yahay. waxaan ognahay in aqoondismaan walba laga qaadanayo 300 qoys sad habeenkii hore waa carab ku dhufatay, bal hawshaas waxaan ognahay inaad maalinkii shalay gabagabaysiin. inta aad detaygeeda gelin, bal sawir guud ahaaneed naga siimee sabtidii ilaa shalay, maxaa idiin qabsoomay hawshaasi, sidee u dhacday? horta hawshaasi waxay ahayd hawl mise qof baa ka qayb galo 150 qof baa ka qayb galay. hawshaasi waxay ahayd hawl 20 ambulance loo diyaariyey, ay 20 kooxood ay baxaysay. hawshaasi waxay ahayd hawl ay ciidamadu gendarmerie iyo booliisku ayna garab joogeen, ay qayb kastoo baxaysaba baabuur aadamiga la raacinayay. qaybtaas waxay ahayd qayb aan isku talagalnay 5 arondismoye jirta anagoo carabka kusoo dhifanay si aan u ogaan karno mowqifku muxuu ahaa. xanuunka imisa magaalada ku jirta ma ahayn, wuxuu ahaa mowqifku kaalin kastaba ama kartik arondismo kastaba si aan u ogaan karno maanta ahaan maalintii aanu soo marnay. inta uu dhex joogo, inta uu ku jiro, maadaama masal tusaladan ka qaadanay marka uu caabuqani bilaabay Jabuuti, intii testigaan ka qaadnay ilaa intii positivitiga la helay, xilliga ansidonskian ahayne maxay ahayd frekanskan ahayne filto maxay ahayd inuu 110 fikradeedu taabahayd. xilligaa taas waxay ahayd radaraaci. su-aashan isweydiinay maadaama aan dadkii dhoofka ka yimid iyo radaraaci aan 110 aanu ka helnay, maanta ahaan maasnari su-aasha baan soo noqoto maanta ahaan imisa ku jirta transmissionka waa communautaire baan si aan u ogaan karno foto instantane uga qaadi karno 110-kaas muu ka yar yahay mise uu ka badiyay mowqifkeygu. iyo mowqifkii labaadna wuxuu ahaa 1% baan gaarnay intaan testeynay. waxaana la weydiistay ilaa inaa 100,000 oo testi qaadno. testigaan qaadanno wajahad ayayna siinaysay onkeed kalan sameynayna oo onkeed kanba xilligaana oran lahayd tusaalada kasoo baxaya qaybtii baan xooga saarnayo testiga, amba ha noqoto arondismo ahaan, amba karti ha noqoto, amba ha noqoto gruubka, amba qolada, amba kooxda aan xooga saarayno kotoka kune testi aan ugu sameynayno si aan u ogaano amba wax aan u xakameyn karno caabuqan intan uu magaalada ku jiro. mowqifka aanu istraatiijiga aan u qabanay testiga aan u waxaynayna ee muddada 4 bishood dhan oo weliba santiga un maahin shaqaalaha santiga waxaan lala shaqeynayay yendesto Institut National de Santé lenaado deriska ku shaqaala statistiga dowliga ee wadanka oo iyakuna aan isticmaalaynay kartograafkuga oo nagu caawinayay qaybtaas iyo le lider socio amba société civilka amba karti kastaba shif karti ha noqoto dhalinyartooda baradikaterka anagu intaasoo qof aan isticmaalayna xilligaa ilaa 110 qof ayaan 4 bishood ka shaqeynaysay magaalada madaxda Jabuuti. wasax haddaba markii aad
barkumingadin wadigma digmo waxaad u qaybisay soomaa baaritaankaasi ee hadaba hadii digmooyinka aan ku horeyno ee digmada tusaale ahaan raasdiiko kale baaritaankii ma ka aad sameeyseen maxay idin ka soo baxay wax natiijo xilligaas mowqif kun ma hayn digma un ma hayna waxaan kala baxnay arrondissement baahid hay raasdiikan eegney commune de Blouausta iyo commune de Belbela maanaaga nira maalintii hore shan komin baa jirta kow laba iyo shan arondismo baa jirta iyo qaybta rasdika oo iyakuna ku xiran komisariyaga eero ama circoscriptionga xilliga guud ahaan mowqifku wuxuu ahaa si ay weji ahaan aan u helno kun iyo shan boqolo guri ama qoys soo arka xilliga imisaanu soo marnay waxaanu soo marnay kun iyo shan boqol iyo toddobaatan iyo shan qoys ayaan soo marnay xilliga maxay ka dhigan tahay si aan jawaabta amba astaamahan ka soo baxday si ay u noqon karayso weji ahaan waan gaarnay oo waanu dhaafnay xilliga waxay ka dhigan tahay representativity baa laga hadlaa adoon ahaan dadkii intii aan soo wala marnay imisaanu ka helnay guud ahaan intii lala sheekaystay iyo intii testiga martay waxay noqdeen afar kun toddoba boqol iyo afartan iyo sagaal oo qof ayaa testiga martay imisaa positivity ka soo baxday positif waxaa noqotay boqol iyo konton iyo afar son second cat markaan baaritaankii la sameeyey boqol iyo afar iyo konton ayaa noqotay positif xilligaa waxaa la isticmaalaa prevalence prevalencekaas maxay ka dhigan tahay saddex ibir laba ayaa positivitygu ay tahay marka prevalenceka la sheegay guud ahaan waxay ka dhigan tahay anagoo shifirkan qaadanaynay jabuuti ahaan mowqifka uu ahaa marka shifirkaas dogtor hada wataan qaadhex gale boqolkaas iyo jarjarkaas sheegaysay ma marka gebi la isku wada geeya marka gebi la isku wada geeyo afartii cisho intii daris ee lasoo wala maray intii qof laga helay positivitiga weyn xilligaa maxay ka dhigan tahay caabuqan iminka maanta uu jabuuti jiro waa transmission communautaire transmission communautairekan carabka ku haynay tusaale noo cadaynaya ayay nooga soo baxday taas oo transmission communautairekii caabuqan miskaga jira anagoo caabuqan maanta weji ahaan wejiga jabuuti ka haysano uu ilaahay noo dhib yaray uu yahay caabuq jilicsan oo aad u ah oo mowqifka iyo dadaalkii aan ugu horreystii saarnay si aan raadraaca aad aan u badino uu aad iyo aad noo caawiyey wasax doctor markaad saad u eegtaan transmission communautairekii kolley blogi waisweydiinayseen talo intebe la eg tahay maanta markaad qiyaasteen afar kun ee jarjaraad baaritaankii ka qaadeen intaana ay idinka soo baxday maxaa hadaba aad ka haysataan transmission communautairekii fikrad ahaan intee leeg ba ku fadhidaa baaxaddaasi marka guud ahaan lasoo sheego amba ponderation kale waxeeyo saddex ibir labadan imisay tusaale ku noqoneysa waa lixdii boqol ee qof ee jabuuti ahaan xilligaa marka lasoo eego dadka wadanigan milyoonka ree jabuuti lagu isticmaalo boqolkiiba toddobaatan waxaa la yidhahdaa jabuuti weyn budegeeyey mistriga jabuuti jabuuti oo saddex daraasdikaa xilligaa marka lasoo sheego caabuqan saddex ibir laba la yidhaahdo ilaa imisu gaarsiisan yahay ilaa marka la eego ilaa shan iyo toban kun qof ayaa lagu masal ahaan marka shifarka lagu dhifto masal ahaan ilaa shan iyo toban kun qof baa la yidhaahdaa xilliga fikraddaanu ka haysana waa maxay waa maanta ahaan transmission communautairku iska jirta imisaa qabi karta haddii uu xanuun kaa qaba marka shifarka lagu dhifto waa statics aan marka lagu dhifto imisaa qabi karta waxaa maanta ahaan qabi kartaa shan iyo toban kun qof xilliga mowqifku iyo anaga istraatiijigu noo caawinaya muxuu ahaa wuxuu ahaa saan usoo sheegay saan u ogaano kartiyeyada iyo circumscription iyo arrondissementga weji ahaan laba si aan maalinta jimcaha iyo sabtida laga bilaabo aan hawsheedii aan gelaynay aan si xoojin karno oo aan noo dhib yaraato haddii tole kartiyeyada aan xoogba haddaan u saarayno
وحوق سي حولية أن أقلينو أن أعاوينينو دادكا أيكو دادكين شعبكين سان أقيمبا نقرب قليان أن حوق سارين أيتا بصح هذا دكتور كارتيجيبا سليديهين سي مردعي كارتا إن حافظيها تصومرتين كومينوديا مدق موينكا تصومرتين حافظها قار كميدا أتصاصي سيد حوق سارتان سيد دادكي أدوبت بادين كارتان كلي حنوكو وانا نكرنا انتا سوقف وارون اتشكتين لكن سي قيب ما الاورن كرا كو بدهي او قيب تاسي محكمينيسان او غانت ما لا ساريا يعني حوغ ما لا ساريا سي ونا اسي فيدن قيبي كلو كان وي بلا متبه او غورستي مركان مالنتي غورستي تستي عن وحيني كارتييدي كارتيبا كسوبخاي انا يمكن كفسلين كارتييش كارتيبا ادو كسوبخاي اسلام مركو مخان كو دققني وأنا قيل هين كارتي كستبا حافظ كستبا زديال أيه لوكلا صار مركان أرجعني كارتي شيفرك وأد وجو بدين أو زدي قراتي سبدي لين قراتي أنا كهلني إن لحقف كبدن أيه إسلام مركيبة مالنتي لبات حوج أنصارني أو يكيبكي أنا ولا هيني أنا ولا جليني كارتي يدس كارتياش مرك أن ولا جليني وحن نغصوا بحي إني شيفر كي أن كيف كيريني أنت إن لأك يا إن كان بدن تسوى حي نوصو صارت ما أنت إني عادي هان مركلا إيغو تدوبة كارتي تدوبة دا كارتي يو آد أقو طابط عبو غاس حليا موقف كيغو أمحي سي أن تدوبة دا كارتي أن أقلي لهن أنغو شيف كارتي دي الله لأيغان إنو أنغو كود محي هذا رسمان صعب الذي كارتيجا لحريرانو موقف كيقول ما هي نتستة وحيه لا أجا بيحيت سؤال ويدية سؤالها ويدين إنه حويان قامها ملا ميرة تذكر أن تستة كقد إني قام ميرس تما يستعمله ماسك ما يحدر مركي دي بده جوجان يو كاردروغ سدح دي الشيء اللي صار شيء اللي راح ذو بريفنشن أي سوغلان ما يستعمله محنو قصوبه قولي بيمكن قيبها ورزيلتا بريلمينر كوحنو عري استاتستيك أناليتيجي اللي راح ذا جرو لسكو إيجو قف كسبه إياه معاملات كان جودهان محك صوبه إن الدتكو ماسك حرشة ديس بقول كي بشان يتوان بحرته ماسك أنت أنا نكهلني انتي ان انترفيوني بقول كيبا شن يتمن اي حيرت حيك حاجه اسكا دغنت بريفنسيون دي ان هوغ سارين ماسكي حل حدو كو ديستونساسيون ايمي كي ميسيس كوجيران متر كي لا شيغي بقول كيبا 320 ايا كلا درغ استعماش حيك دغنت ددكو سيبل شاهان بو جوقت صدح قام مارستي بان درامنا إني دادكو إنير فهمين فهم كاسمحوية دادك عادي هانو استعماله بقول كيبا أفرطن حليقة فكرة داسي أنبا ركمنتاسيون غا استراتيجياش أنقعانتكو قابن إنو هودي طالم حيطاهي إنا نسكود دباقنو با براتيك دي بارير كالي راهدو بريفنسيون غا إنا نحوق سارنو كورتيك غا حانون كاني وا سيستم بريفنسيون و prevention قول حوليو كو وما ساسكو آد يآت لو استعمال مقالة مدح ده جبوتي يو هجده هردن لبا قعما ميرست فكر كاسي وانا قيل لهنا حافظة هنا كو دباقة دي بدا نكو دباقة صدح كالدور قاس و فهمان داتكو داتك قاركو دبانا قي عربك كو دفاني بقول كي وتدباطن عن اللحين ويفهمين ما إنير أي حاجة كسوة بحضي إني نفهم سنين إنو عابو قاني ودباتا كينو واسح دكتور هذا بددكي آد حنون كاس كهشين محاد كهشين دادكاس دادكي ما قريها إياد كود ويسين بسا حرومي هي هادا حدمي دادكي كجرير يبوكسير كبحين إياد جيسين دادكاس مركا أنكات لقاضي يحورتا محمد ووحد وقاتا إنتا أي أنكات كسعوت طوهر ريسورتو حبايا انت قفل قول هلو والا دياريا ليسسكو
isla markaaba qolo ama qayb ka kooban ayaa jirta ku shaqo leh loo xilsaara la hadalka dadka, la xiriirka dadka. intanu caabuqu socday ama intay onkeedku socotay, istraatiijigu socdaan xoogga wala saarayni, dadba intii soo baxdo testiga la hagaajiyo kolba qola loo tegay oo lala xiriirayey, lala hadlayey. anagu mowqifkaygu tahay waxaad ka soo baxday dad marka guri la galo, guri ay dhowr qof oo badan ku jiraan oo caabuqi laga helayo. waxaa jirta inaga soo baxday in caruur yaryar laga helay, keligood laga helay, reerkoogii laga helin. waxaa kasoo baxday inay haweeno lamaan ay kasoo baxday. waxuu kasoo baxay in dad waaweyn oo 70 qofkii weynaa uu kasoo baxay xilliga maxaa kamida xilligaas. habkii loo qabanayey way bilaabatay isla markiiba, hawshiina way socotaa si loola xiriirayey dadkaas, iyagoo mowqifka u horreeya ay tahay. mowqifku ma ahayn xanuunka dadka ka dhex barbaar. istraatiijigu wuxuu ahaa sidii sistemka de confinement loo diyaarin lahaa, sidan anaguna wuji ahaan, foto ahaan, ama mapika aan uga heli lahayn ay anagana noogu dhib yaraan lahayd istraatiiji ahaan, sidaan u geli lahayn. 7 xaafadood ee surtu aad ay u taabatay. waa sax. marka doctor, xaafadaha ay taabatay iyo dadka xanuunkaasiba uu saameeyey, waxaan ognahay bulshada qofkaas, qofka xanuunka hadduu bulshada ku shirax jiro, inuu dad kalena u gudbin karo xanuunka. idinkuna da hawshu aad baad u ballaaran baad wadaa runtii, wadadaalkiinii baad maanta soo saaray dadkaasi in la helo. marka dadkaasi maanta waqti xaadirkan aan isla hadlayno, ma dad guryahooda ku suganbaa, ma dad aad si gaara meel u geysaynbaa oo xaalad caafimaadeedkooga aad la socotaan si intii kale bulshada la nooleyd aanay u gaarsiin xanuunkii? mowqifka wax horta ugu horreeya waxay ahayd intaas ay onkeed ku socoto, dadkaasi in horta lala xiriiro. kow. mowqifka labaad waxay ahayd in qofkaas lagu yidhaahdo maanta laga bilaabo intiina qof ee testiga laga maray, haddii adiga xanuunka laga helay isla xaafadaada ku xirno oo masir baryeerkii loo macneeyo. saddex, mowqifku wuxuu yahay si qof kasta waa ka barkaa waxaa loo eego. intii ugu horreysay la xakameyn karay waa lala xiriiray, waa loo diray. intii munaasib ay noqotay in amba guryahooga amba system adabti iyaga si gurigiiba loo faaruqo, haddii gurigiiba 3 qof laga helo, haddii laga soo balaqaado gurigiiba cidlo ku dhacay amba dhibaatada taabanaysa, xilligaas sistaamo gaara ayaa loo sameeyey. xilliga maanta ahaan waxaan oran lahaa 104 intii u dambeysa maalinba inbaa soo baxaysa maxamed, 1 baa soo baxday ilaa maanta u dambeysay 4 baa soo baxday. xilliga 1 iyo 1 maanta habqaadkoogii amba hawshii way socotaa. 1 kasii horreeyeyna modaliteegii amba qaybtii loo diyaariyey way bilaabatay. maalinba wixii soo baxay jawaabta ayaanu gelaynay maalinta ku xigta, ina testiga marka maanta la maro, marka isla habeennimada soo baxdo sistemkii tracingkii baa la bilaabayey. iyagoo mowqifkaygu ahay qofkaas laga helay mooyaane sistem donkeed loo diyaariyo qofkaas iyo ahligiisi la ogaan karo. mowqifka labaad ee kale aan ka leynay waxa weyaan, qofkan maanta uu kuu dhacay waa inaan liyaa aan ka helno xiriir amba silsiladii amba raadraaciisu muu ku xiran yahay qof caabuq qaba mise waa qof ku jidiida, iska labadaa wiji baa loo kala saarayaa. ma kaa jidiida qofkaasi mise waa kaa contact iyo qof buu la xiran yahay xilliga. iyada keligeedna waa hawl adag xilliga. hawshaasina farshaxankeyga ilaa iminka mar dambo aan aad aan u macneeyo ay markay jawaabahaasi kasoo baxaan, iyo insha allah mar dambe aan qadaadhigi doonaa, oran doonaa intaasaan helna, intaabay raadraac ahayd, intaas nuvo contact bayd, intaas xaggaabay ku xirnaayeen. wakas doctor, hadda ma laga yaabaa in baaritaanadaas maadaama ay maanta noqdeen baaritaano waxtar xambaarsan oo faa'iido leh, ma laga yaaba baaritaankaas inuu noqdo mid aad sii wadaa baaritaankaasoo dee istraatiijiyada ka dambeysa ay ahayd in lagu qiyaaso in confirmation laga bixi karay in kale, maadaama dee maanta midhihiisii aad aragteen boo dee dad xanuunkii qabana ilaa hadda la arkay, ma laga yaaba xanuunka baaritaankaasi inuu sii socdo oo
aad ku sameysaan qaybo kale? Horta baaritaankani baaritaanadii kale iska sii jira. Boqol iyo kontonkaasi raadraacooga marka lasii raaci doono, iyakii raadraaci qofkiiba gurigiibaba lix baan irahnaa, waxaa kasoo bixi doonaa ilaa sideed ilaa 780 wax ka badan raadraaca. Xilliga maxay ka dhigan tahay raadraacaasi testigas ayaa iyo kabale la xiriiri doonaa, ayuu shay baarka loo sameyn doonaa. Xilliga baaritaankani guud ahaan waxaa anaga loo bilaabin doonaa baaritaan sibley oo baaritaankii xaafadaha la mariyay ma noqonayso, waxay noqonaysaa baaritaan sibleyo ayaa xoog la saaraya. Tusaalaha horey kasoo bax maxay tahay jawaabaha horey istaraatiijiyaasha horey waxa weyaan, waxaa gacanta lagu qaban doonaa population vulnerable-ka, dadkan xanuunada u nugto, dadkaasoo horta in tirakoob loo sameeyo, kow, laba, in iyaka la baaro, saddex, in guryahaasi amba deriska qof waayeela qaba in iyakana daraaso jadiida amba system de prevention loo diyaariyo oo la yiraahdo walaalahayo, maadaama qof caynkaasoo waalida amba qof xanuunka qaba amba qof jilicsa guryahaasi galo, haabka u horeeya maxay horta waa testiga u sameeyay, kow, laba, sidee baad u ilaalin karaysin, waa istaraatiijiyaasha amba recommendations ka soo baxa, saddex, maxaad noqon doonto kale in aan anagu hadda toole xadidi confinement wala isku diyaariyo istaraatiijiyaa ruxmeen sistemkii gacanqabadkii inan maadaama la leeyahay waa ilaa 15,000 oo qof, 15,000 oo qof meel lama geyn karayo. Xilliga maxaa bilaabmaya istaraatiijiyii prison charge-gii gacanta loogu qabanayay inay isbedeliso muddada labadan cisho soo socda, waxaa bedelmi doonta istaraatiiji diagnostiga xagiiba shibaarkii oo la bedin doono, dhugkii lagu daweynka xarunihii lagu daweyn karay oo sii badan doona, xaruntii buufaar iyo xaruna xilligaad maxaa sida adduun wejiy ahaanta lagu soo qaaday saddex buu kala baxaa saa maalintuna soo sheegnay, wixii dhib yaree aanba astaan nahay maadaama uu aan markii hore aan carabka saarna dawadani mowqifkeegu uu tahay inuu xanuunka ka yareyso, wixii dhib yar maxay noqonaysaa waa prison charge domicile, waa guryaha in lagu daweyn karo, iyagoo fikrad ahaan laba nuuc loo kala saaro, qofkani hawl amba guri amba meeluu gali karayo muu haystaa munaasab, waxaa uu haystaa xaggiisa waa lagu daweynaya, haddii kale qofkani waa laga soo qaadayaa xarun caafimaadeed baa la keenay. Kii astaan le astaantiis waa nuucee, ma mudareeba ma severba, may dhib yar tahay mise way culus tahay, kani astaanta le muxuu leeyahay xanuun ahaan, ma xanuun buu la nool yahay, isla kuwaasi dhakhtara caafimaadeed baa la geyn oo iyagoo noqon doona 20% si looga ilaaliyo. Mowqifka ugu weyn waa maxay? Si layskaga ilaaliyo 50% isla markaaba khatar ka gali karaysa. Xilliga istaraatiijiyaasha soo baxaya waa intaas. Waxaa kaloo soo bixi doonta recommendations in la diyaariyo dhakhtarada yaryare xarun caafimaadeedka yare magaalada ku yaala, kow, iyo kaba tababarka la geliyo si qof kastaba xarun caafimaadeed marka la yiraahdo iminka tusaalaha soo qaato dhakhtarka arxib oo kale ama dhakhtarkan gelo kale kartiyaal baa qolo ku kastaba oo cayuman inuu gacanta ku hayo dhakhtarkaasi iyo kalkaaliyihiisa iyo lider communitiga ina iyagu hadeed hole laisku xiriiriyo oo la raaciyo system d'intervention rapide, equipe d'intervention rapido qolo la xiriireysa uu dhakhtarkaasi iyo xaruntiisaas ay dawada ku xiran tahay inay qolo ay la xiriiraan, ay isla markaaba haduu qof kartiga kamida oo dhibaato qababa la xiriiri karayo dhakhtarkaasi, laisku xiriiriyo, liyaanka loo sameeyo, isla markaaba laga soo qaado. Xilliga waa decentralisation des activités baa la yidhahda, maxay xarunta ku koobnayd buufaar ma noqonaysa qaab kasta howlaha aada iyo aada loo ballaarinaya. Waxaa kaloo isku soo bixi doona in dhakhtarada waaweyna inaan adduunku hadda tolo covid un maha, covidku muxuu noqon doonaa xanuun xanuunada kamid a,
in dhaqtaradooda haddii dib loo furo oo de xarumhii kale la iska howlgalo oo dhaqtar kale walba isku diyaariyo filiyar covid ama qayb liin covidka gacanta loogu qaban karo baske maanta covidka un maaha xanuunadii kala jirta kanicadi baa jirta daangi baa jirta dadkii kale xanuunsanaya jirta adduweynaha waanaga arkayna imika francisco kale spain oo kale de confinement gradialki waa lawala bilaabay sistema kala ku xiraada economy hadday wax noqoto iyo barmi recommendation ama strategiyasha soo baxaya soo u muhiimsan maxay noqon doontaa nadaafada muhiimku noqon doontaa nadaafada si loo ilaaliyaa iyo saddexdii shay ama maaska qaadashadii amba gacma dhaqankii gacmihii la dhaqayay amba iska durugii in dadka la fahamsiiyo ayna ku dabiqi karaan muhiimku waa taasi waa sax aad ba umasanta doctor ugu dambeyn waxaan rabi inaan ku weydiiyo haddaad barnaamijka gabagabadiisa aan ku soo dhownahay kulley waxa aad ka mid tahay guddiga scientificgaad ka mid tahay baaritaankan aad samayseen ujeedada ka dambeysa waxay ahayd inaad qiyaastaan heerka uu taagan yahay xanuunkani iyo in laga bixi karo confirmogi iyo in kale maanta hadaba markii aad samayseen baaritaankaas baaxadda leh doctor waana runtii su-aasha dadka u badan ee jabuuta isweydiinayaan ee caawna ay rabaan inay halkan ka ogaadaan ka guddi ahaan scientific markaad isku tagteen ee natiijooyinkiin aynay soo gaadheen ee diraasteen masla qaadateen masla afgarateen inay suuragal tahay in haddii jamhuuriyadda jabuuti sida dalal kale caalamka in koofinmo iyaduna ay ka baxdo qaraarkii guri joog ahaa haddii laga baxayo qaab nuuciya looga baxayaa masla egtan taas waa draft waa shay horta anaga muhiimna wey qof kastoona la xiriiraba goormaa naga saaraysin xarka haya nagu waa sax kulli su-aashaas aad aad iyo aad bay kugu soo noqnoqota aad bay ubadatay runtii shicibkuna waa mida ay rabaan caawa in doctor xuseen uu jawaab ka bixiyo horta guddi baan isku tegi doono strategiga horta confirmoga waa laga bixi doona haba laga baxee system gradiel looga bixi waa jiri doonta anagu guddi ahaan recommendation ayaan leenahay markaad scientific ahayn recommendationashan waan waxaynaynaa maantaan isku imanay guddigii mas-uuliyaasha waa la kulanay oo waan weydiisanay ilaa sabtida xilligaad strategiyaasha inaan soo diyaarino xilligaa guddidii scientifica waxaan celin doonaa jawaabta u dambeysa maanta soo baxday waa resultat preliminarka waxaan soo saarnay resultaga definitiveka wuxuu noo soo bixi doonaa maalinta sabtida oon aroraynana dee systemka de confinmonga looga baxayo waa haabkaas haabkaas oo kale cadaynayna intii guud ahaaneed maan iminka carabka ku sirtay ee de confinmonga kulliba waan rajeynayna inay insha allah suuragal bay haddii tula tahay in laga baxo khayraad guud iyo de waxaan u daynaynaa dee kulli mas-uuliyiinta dalka ayaa ka hadli doona qaabkaxag caafimaadeed markaad isla egteen suuragal bay idii noqotay soo ma anaga suuragal bay haddii tula noo noqotay in laga baxo main haabud lagabaxshuruud iyo haab looga baxo maadaama ay prevalenceka saddex iyo iber laba tahay oo ilaad ila leeyahay 15 qabi karayaan oo rajeynayna de inuu ilaahay dee sida iyo si ka badan ba nooga dulqaado aad iyo aad noogu dhib yaray kulli dabcan haddii laga baxayo confinmonga shuruudo ayaa jiri doona shuruudo aad ayaa jiri doona la ilaalin doono la ilaalin doono ha inkastoo iyada quradeeda loo baahanya in hab nololeedka qofka aadamuhu in haddeed ay tahay inuu bedelo hadday noqoto inuu maskiga sito maskigoo de haddeed noqonaya mid lagama maarmaan oo muhiima in qofku markuu gurigiisa ka baxayaba uu ku talagalo uu qaato maanta de waa la fududeeyay hadday noqoto maskiyadii farmasiyada lagu iibinayay maskiyadii shirkada idiku ay wadanigu ay sameysay iyo kuwo kaloo badanba qofku maanta haddeed uu heli karaa mask uu qaadan karo oo de jeebkiisana uu goynayo runtii iyo gaanga oo la sito kulley tallaabooyinkii ka hortagee bilowgii lasoo saaray ayaa haddeed noqonaya kuwo qofka aadamuhu ay tahay inuu dhaqan geliyo kulley xeerarna way soo bixi doonaan oo wasaaradda arrimaha guduhu dabcan way soo saari doontaa kulley xeer unba lagu kala socdaa marka kulley wasaaradda arrimaha gudahana qurdadeeda waan soo marti qaadi doonaa si aynu wax badan uga ogaano tallaabooyinka soo socda iyaguna qurdadeeda ee de confinmonga parsielka isaga qeyb ka ah aad ba umaadsantay doctor xuseen kuusoo noqon doonaa sheekhan yaraba hadda hadalka inaan siiyo kulley waxaan ku hadlaynay caawa toobada ayaanu ahamiyadda siinay sheekh maxamed cabdiraxmaan
waxaan hadii intan barnaamijkooda qof aan ku magacnahay ee sheekh bar shuruudaha kulli wax walba shuruud buu leeyahay toobada qudhadeedu shuruudaha ay leedahay maxaa kamida ahsanta barakallahu fiikum ilaahay shay walba wuxuu u dejiyay shuruudo iyo rasuulkiisuba sida nolosheennuba ay u leedahay shuruud iyo waxay ku hagaagayso toobada waxay leedahay shan shardi qofku markuu shaygii ka toobad keenayo macsida ahaa ee daacada uu soo noqonayo iyo ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa inuu u hoggaansamo shan shardi bay leedahay ta koobaad waxa weeye dembiga inuu ka dhex baxo waxaanu ka toobad keenayo inuu ka dhex baxo oo uu joojiyo isla marka uu niyeysto inuu toobad keeno wixii xumaayu ku dhex jira inuu faraha ka qaado laba inuu go-aansado inaanu dib ugu noqon inuu go-aansado inaanu dib ugu laaban saddex inuu ka murugoodo ficilkaa xun ee ka dhacay eenu ilaahay raalli ka ahayn ee uu samaynayay ama ha noqoto xaaraan uu ku dhacay ama ha noqoto waajib uu ka gaabiyey ta afraadi waxa weeyaan in ay dhacdo toobadii xilli toobadu furantahay toobadu xilli ay furantahay waxaa jira si guud ay mar toobadu u wada xidhmayso iyo si gaara ay toobadu uga xidhmayso qof walba ta guud oon wada maqalnaa waxa weeye waa markay cadeedu xagga ay u dhacdo ay ka soo baxdo toobaddu way xidhmaysaa ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi yowma ya'ti bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl oo kasabad fii iimaaniha khayra maalinta ay calaamaadka waaweyn ee qiyaamada qaar ka midi yimaadaan anfici mayso naf aan horo iimaan u lahayn oo muumin aan ahayn iminkan muumin noqonaya lagama yeelayo tu muumin ahayd oo shar ku dhex jirto sharkii baan iska joojinayo khayrkan usoo wareegaya odhanaysana iyadana lagama yeelayo taas waa xilliga guud toobadda guud ay xidhmayso toobadda gaarkiina waxa weyn ee qof walba gaarka u yihina xilliga ka xidhmaysaana waa markuu qofku sakaraadka yahay sakaraadka uu yahay ee naftii ay qireeclaynayso hadduu dhaha xilligaa waan toobad keenaydan lagama aqbalayo ilahay rasuulkeena wax sal slam wuxuu yihi in allaha yaqbalu toobata can cabdihi maa lam yugharkir ilaahay addoonka uu ka aqbalaya toobadda intaanu sakaraatulmowdkii aanu qaban marka waa inay toobadaadana dhacdaa xilli toobadu kuu furan tahay ta kale waxa weeyaan in shanaad inaad dir ilahay u toobad keenaysati oo ina kaa ahayn bini aadan ha kugu ammaanaan ama waxa kugu siiyaan ama ha kugu jeclaadaan ama ha kugu shaqo geeyaan ayna kaa ahayn ay kaa tahay ilaahay subxaanahu watacaala dirtibada toobad keenayo shantaa shardi ayay toobaddu waxa weeyaan leedahay shantaa shardi ayay toobaddii waxa weyan qofku markuu soo laabmaya leedahay hadday wax ka dhinaadaan dee toobaddii waxa weyaan toobad la aqbalayo ma noqonayso bishan iminkaan ku jirnaana waa bilaha ee ilaahay uu noo sameeyey 12 taa ugu fadli badan loona baahan yahay qof walba inuu dib isu waxa weeyaan muraajiciyo dib isu eego wixii ka khaldanaan uu saxdo wixii uu ku gafay in ilahay uga toobad keeno inaynu gaari doono deeta kale ama tan baan dhammaysan doonana gaam garan sheekh qofka shaqsiga ku xadgudba siduu toobad u keenaya qofkaasi axsanta toobad keenka qofka shaqsi ku xadgudba inta aan sheegnay waa xaqii ilaahay haddii laakiin aad qof bini aadana gef ka gasho ama aflagaado ha noqoto ama gacan uqaad ha noqoto ama waxa weeyaan dhiig daadinba ha noqoto ama xoolo ka cunid ha noqoto ama han iyo waxaad ku been abuurtayba ha noqoto iyadu inta aan sheegnay waxa raacaysa inaad qofka wixii ka xalashotadi haddaad xoolo ka hayse u celiso haddaad ku geftay carab ahaan aad tiraahdo niyo maalin baan sidaa kugu khaldamay ama aan ku xantay ama wax xun kaa sheegay de isaamax waayo waxa imanaysa mar aan wax alla wax aad ku furanayso kale ayna jirine ama camalkaagii saalix ha la siinayo salaadaad iyo soonkaagii sakadaad iyo xajkaagii la siinayo qofkaad aad ku geftay ama haddaan waxba haysanna xumihiisii lagu tuulayo adiga madaxa lagaa saaray marka xaq bini aadan hadduu la xidho toobad keenkaaga waa inaad bini aadankii ka xalaashata waxay culimadu isweydiiyaan haddaan qof xantay oo qofkii haddaan maanta u sheego aan ku idhaahdo hebelow maalin baan ku xantay oo saasaan ku idhi dadku isku dabaacmaahe
inuu waxa laga yaaba kaba sii xumaadaba oo sii kala go-daanba oo dembi kale ka sii dhasho. Waxay dhahdaan taa diintuna maslaxad bay ka talinaysaahay in waxa weeyaan la sii kala fogaado lagama talinayo. Waxay dhahdaan og tahay qofkaasi inuu cirdigiisa ama sharaftiisa wixii aad ka sheegtay haddaad u sheegto inaa waxa weeyaan kaasii durkaayo unuu inuu cadho kuusii qado sii kala go-da inuu ku saamaxays ka daayay uu ka sii fogaanayo. Waxay dhahdaan ilaahayna u toobadkan ilaan dembigan aad gashay xagga allana dembi buu ka ahaa, xagga qofkana xadgudub buu ku ahaay, xagga ilaahayna u toobadkeen isagana u ducee meelihii aad xumihiisa ka sheegtayna wanaaggiisa ka sheeg, meelihii aad xumihiisa ka sheegtay ciddii aad xumihiisa uga warantay amaad la xamatayna wanaag uu leeyahay uga waran bay dhahdaan. Laakiin ha furin albaabka maadaama ad ku rajan weyn tahay inuu kasii durkaay. Qofkan laftiisa loo waxa weeyaan loo sheeganaya gefka ilaaliya inu saaxiiba waan kugu khaldamay isaamax, isagana waxaa laga rabaa inuu laa furan yeesho oo waxa weeyaan cafiskaa loola yimid inuu aqbalo, waayo isaguba wuxuu jecel yahay gefku rabbi ka galay in loo dhaafo. ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi alaa tuxibuuna waxa weyaan waliyacfu waliyasfaxu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. bini aadankiiyow isa saamaxa oo isu dulqaato oo gefka iyo khadmadka kala gashaan ee raaligelin laidinka dalbo yeela, waayo idinku waxa way jeceshihiin inuu ilaahay subxaana wa tacaala idiin dhaafee. markaa qofka lagu gafayna marka loo yidhahdo waan kuu gafay isaamaxsana waxaa la gudboon inuu isna waxa weeyaan aqbalo oo qofkii raaligelintaa laga dalbo inuu walaalkiina uu qalbigiisa qaboojiyo iskana cafiyo siduu u jecel isagaba in la cafiyo. aad baad umaadsantahay sheekh maxamed. hadda waxaan jeesanayaa shirkadda Ilyas. Ilyas, waxaan ognahay maanta in maaskadan aad samaysay dhowaana dee ay suuragal tahay in confinmentga laga buuxo, laakiin daruuri uu noqonayo maaskiga qofku inuu qaato. haddaba shirkadaadu maanta miyay awooddaa in shicibka jabuutiisa u dhan yahay hadday codsadaan maaskigaas inay u samayn karto? waa su-aal maxamedo fiican. shirkadda Ilico saad og tahayba hata kabahaan samayn jirnay, kabaha nooc kasta ah, kuwa ragga, kuwa hablaha, ilaa iyo kuwa aanu tagnay ciidanka inaan sameyno. aan sameyno quantity 1,000 to 2,000 gaariya. markaa kabuhu uu ka adag yahay maskigan aan maanta aan sameynay ee aan xaggani soo dhignay. marka haddii la yiraahdo britola ilaa 2,000 baan Ilyas ka doonanaa maskiga, waxaa dhacda in shirkadeeni Ilico ay ka jawaabi karto oo 2,000 ay samayn karto. ee 2,000 ay samayn karto way shirkadaadu waxa lagu ogaa inay tahay mid kaba iibisa. marxaladana waxay noqotay dad mid laga baxayo dee noloshii caadiga lagu wanaayo iyadoo dee weliba dee hab nololeedkii iyo qaabkii loo noolaa la bedeli doono. shirkadaaduna dee kaba ay samaysaa Ilyasow. haddaba samayntan maskiga mid xagga ku istaagaysa oo stoog yaad samaysuna aad iibin doontid, mise waxay noqonayaan haddii toole maskiyada sida kabaha aad u iibinaysidba inaad maskigana u iibisid? waxaan ku dari jirnaa intanaan dhex galnay farsamadii aan kasoo experience-kan ka yeelnay, farsamadii aan ka helnay in haddii hadhow nagu soo laamsado doktorka u sheegay waxaa dhacdo ade in isjiidato waqti qaadato mise inay soo laamin karto, markaa si ii hadhow aan kala dagaaltami karno, aan diyaar haddeed u noqono, aan qalabkii lagu talagalay aan soo qaadano, imakaan saad ogti wax kasta way adag tahay, dhaqdhaqaaqii adduunkiibaa yaraaday, waxba lama kala qaadan karayo. marka waxaan isku dabarnay wixii aan haysanay imakahaan umaan ka dhaqaaqnay ee noo yaalay ee u dhigmayey protectionga wixii intii lagu talagalay. haddeed waxaan ku tali jirnaa insha allah inaan ka jawaabi karno sanadada soo socda hadduu isjiito, iyo si maskiba haddeed dibad looga dalbanbaba ayaa ku toojitaynaa insha allah. waa sax. maskiga aad iibisaan waa mise qiimihiisu? maskigu waxay ku xiran tahay haddii xabad ay tahay mise haddii unquantity tahay. marka aan horta jumladda ku horeyno, jumladda imisaa siisaan? imisa xabaa ku jira jumladdii? jumladda waxaan u xinaa calaa 12 haddii kale calaa 100 waan xinaa. bacooyinkii ku kala xiran tahay, shirkadooyinka ku kala xiran tahay. shirkadaha haddii naga dalban 20 qof leedahay, haddii 100 qof leedahay, iyo haddii 200 qof leedahayba. marka imakahaan waxaa badida naga dalbada oo la diyaarinaya oo xidhnaa shirkadooyinka dhismaha oo in badan xidhnaa dee oo dhismuhu joogsaday iyaka is diyaariyey oo nugu badan oo naga dalbada inta badan oo ugu xinaa calaa 100
وصح شخصي يمكن أنا هدان ربينا هذه كيف سدو إم صد ماسك يا إيجا سينسا ماسك كان وحن حط صدح نوع بقى هذا كقرح حق نهوري إلا صدح النوع النهوري إلا بقى ماسك وضع قيمة يسوي كل دويه حتى واحد وقتها مركو جوه رأس عن فرصة أن كهل أن كنت قاعدين على ماسك سمين إني هاي دتو فإذا كهل إن والله بقى إيدي حدا تهاي محي هذا وحلي را المال يقدر فيلي بونير دي سيرتا ما فهمتها مركا حدو ادغاري اكسيدون كاغالي ميكانيسيا ما هاجاجينو كفايده مركا ديتا انا كنو كخشونين دي وحان سلاكين انا اسكو ان عن سنري وحان اسكو دينا وخي كوبخاي اون حتا كو شقدي كوبخداي شقالهي شقيي ماتيري كوبخاي وما اسكو ديناي اي مارج ير اون انا ديبين قفكي ان ان كوسامينو وا صح marka faa'iido ma hayn haddii waxaan sameeyay sidii laakiin waxaan jarsaa dalka aan ka qayb qaadashada xaaladda maanta jirta waxaad sameeyeen yidii maskiyada iyo maanta noqday wixii caalamku isku haystay oo de noqday wax qaali oo dalalkiiba mid walba deyntii wuu haystay oo hoosta gashanayo marka kulli talaabo waxaad sameeyeen oo tii ku dayashay mudan oo muwaadinnimada si laakiin Ilyas qofka shakhsiga maanta raba inuu ka iibsado wadaniga kali ka iibsanayo haduu kooda xabad baan rabaa inaad iibisid habadaas imisaad ka siinaysa waxaan ka siinaa habad haddii adoo ogaan hadda garanaya inuu mask uu yahay ku la tuurin yahay oo ku lagu soo laamay yahay oo u dhig midan kan imanka la qaata ee imankada af bacda 4 saac 8 saac ka badii la tuurayo oo kan lahay ku lagu soo laamayo lagu soo laamayo oo waqti muddo ah la xajinay marka misal ahaan kan waxaan siinaa hadii qof mid ah tahay tuswaki kani hadii tahay misal aanu xasina 900 isdeetan hadii qof mid qof kale aad tahay ay shirkadooyinka imanka naga dalbada 500 oo waa jirtaa imanka aan u leeyfireenay shirkado construction ah qiimadu aad baan ugu dhaadhicinaa marka margin ka ciyaara maadaama jumla margin aad baan u dhaadhicinaa sida u heli karaan aan cid kastaba aan u gaarsiin karnade imiga qofka raba in uu iibsado ama shirkada rabta inay iibsato maskiyada aad sameysay sidee loo soo xiriiraa waxa weeyaan maalinta dhaweyd waxaad halkan aad ku soo VTC hada aspect of travaygi Abdi Farah oo aad wada sheekaysateen aad ibartay waan wada kulamnay oo wada sheekaysanay balan baan dhiganay inuu kordoniga qaado wa hadeed uu wada diro bas dooniga shirkadaha ku dhan saga wada haya sidoo kale marka inuu hadeed uu wada qaybiyo si uu soo dalbadaan weeba bilaaweyn ba qarkood oo dibusha oo qayb isku sheegay ba shirkadan u livereenay ba haddii tii kale u sheegtay tii kale u sii sheegtay deja ça commence naturellement mais abdi an inspecteur ki abdi farahna waan u buu idinka suuniga caawinaya marka laga imaado shirkada sida gaarka loo leeyahay xafiisyada dawladda wasaaradaha qorshaha ma idin ku jirtaa in laftirkooda ka yimisan way ku jirtaa oo waxa kamida an prefecti in diqal adan darar oo si aadan ugu shaqeeyo hata ku oo uma hanqay noo fudeydi hata shirkada sadogti mulad bi ku taala dhaqdhaqaaqi maadaama la xiray oo dhuki fronteerada iyo baarashada la xiray noo fudeydi san u dhaqdhaqaaqno waxaan u baahanahay aan mulad juuti ilaahay mulad san u kala tagi lahayn oo noo furfuro noo facility ka badina iyo aan wada rendezvous aan wada lahayn ministerka santiga si heejidaha ay uga faa'iideysan karaana maan maskaasha aan allee leenahay haddu ila raad Britaana sirilka logistiga ee aan wasaaradda caafimaadka ku taala si aan uga sheekeysano aan en terme de prix ila inta xagaas li gaari karno quantity ahaaneed waa sax maalinki shirkadadu inya soo idi ku maalinki imi samask ay sameyn karta wixii sameyn karta imi kaanu ha sameena ila 500 waan sameena hay ala maalin daf ay wa muludu ku taraada wuxu jidbu samara hada ku inaan agteena kuma sameeno ala maalin daf samena oo ila 500 demand ku hadii jirto waxaan balan aan dhiganaada inaan badin kareno oo aan dublin kareno effectiveka yaa ku xiran tahay avec le déconfinement iyo de en cellule kala aan jibti aan ka sameeno wuxu waa wax la tolayo ila aan en aan sameen kareno atelier de tailleur kala aanu dhibi karno intaan u soo googeyno habkii aan tusno aan u tabin karno sax loo sameeyo aan bari karno farsamadana si uu qayb gelin lahayn igna waa sax
أدبل مثلاً تجس كل شيء بكرة جوتنا ويداونيان وينقجين ويقرن هذه الشركة ده السوق ما بيكون هاد بنجع عليه سماها. أنا point of view مهيد بلي وأنا كوزلي جل إن شاء الله حدولا راح ذو أنا إنام بلاسرامو ماشان لديسة ماشي وري مخشي يعني جرتي. أنا مسكن محمد كسر جدا كوزلي جل إن شاء الله ولي اسمه بيكون جرتها. إن الحروق قاتن. إن الحروق قاتنا ولي بحنا استعمالان point of view كي بلاسرامو. kuyaali anaka iloobin de kiliyo geeyna iloobin de insha Allah in walba de tan mashquulisay inaan isku daydo halkii kabi heena de inaan isku sii diyaarno stock niska si yaali imankana aan si wadno hadu ilaaraad donc inta kiliyo geeyna de inay waxba ka cabsun kabi heewi u sii yaala insha Allah adba ma santa yes iyo jilani adba in dhigay mal cilmiya haddii barnaamijku waa gabagab waan dhameynay dr xuseen mahad qasiin taas waxa barnaamijka dr maxaa ku daray bismillaah شيء قرأت كبيرني وحويان ما انتهان وتدبات كي اللي حادو حصو حرمية تدبات كي تدبات عابقا ورت ما هذا حال ما انت ما هذا بنقول ما يننا وأنا سنتي ورت حرمت ارتديد السيدات نولا قرب كشين انت اصفر دم كل شيء مدبع دخاتير تقلب مين ماني مناي دخاتير بدنا من الأشقية دخاتيرون ما هنا كالكاريال بشرة ما هذا حيس كله إلى هم هذا كله كل كله عشان للشقيني مركارتية حتى نقطة أنفيرمية كان قط وراك هي تمر با أمبولانسيوي قردي أدمي سكرتية كان أرمي كان قط بوليس كان قط أنا نكر سر سر إن شاء الله ميري إنت صور نور للشقيني مسؤولين تاني عاديات نقرب جوجي نقرب قبني باهيد هذا مركان شجعنا ما أنت كل بين تكريان يكل عند نقرب جوابي وحكلو سي أورلها ما أنت مركي مجرد عند حمرنا رصديكاسو إجنة بالعصو إجنة بالبلسو إجنة دوركي كرتي نو صار وانو قلي دونا اي كومين كستبا وحا كصوب بحديني كرتي يو اي تابطي كرتي ين اي تابن حريقا موقف كاسو حوياني داتكو فهمان كرتي جرتان كبقينو لهين بلشو ينبا جرتو سدحت جيسا كواس ما يتابن كوانو كفكرين بيب اي كدحت اللعاضي كوانو كشكي سنين وانو كد حركني حليقا مهيمة دومان تو حوياني كورتجن سامر كاستوانو شكن وحويان و يسغو لا الىليو دتك والدك و وين مدتك حنونت قب كو لبا يدو هدي توله سان سو شغن سيستم دي بريفنسيون كلا دركو و مهم صدح كل مركه لفرودو قابه لشيغي دولو ام شروطها سبح كمين نقن دون انا نعرفها كو سي قبط إنه قف والبا إلى أنت عابق يعني آت لو حكمني لو كلوده جيو إنه قف كستو يسكت ده يلو ماسك ساعستو إنه قامي سرقتو إني حتى حدين قط بساس كقوة وهذا حتى حدين قط تكاسيدا حتى حدين قط تكمل ده بشركة ده ما ده معنى ربي بقول كي بشرني تومن كون قف بقول كي لبا إلى صدق فاقبي دونا إلى شيء تومن كون قف يا كل حجرتنا سقف كست بسكو إلى لينكر لها وقف كست وقف كلنا وجبت بعدين لها فلنكي وين لفلا فكرة ده وفكرة جود وحين جت دوني دون تينات نور المعلومات كين ديب لوجو فكرة ديب لوجها جاتش ما أنت ما كده منها كل يوم كنا دمان إنه ونسوس نقول دنا دكتور حسين إن شاء الله وحنا ملا يعاو بشد رنتي أدب وجب وقتين هذا الكاجي عاونا نوما دمشة دكتور حسين ونص نقول دنا أدنى ونومه إني مرتدى كلا عاوي نقلق بقتي برنامج كده جيلا نقضه وحق عف مددي حق فرصة بنقول رمي ماسكي جسد الله سبحانه رنتي أدبني دكان حبليان يا وطلابك ضيعش مدن وأنا رنتي مد وطنني مو وأنا واحد لغو فانو لغو فرحه إن ما أنت شركة وطنية أي أبودو إلى يسوس صارتو ماسك قفكو استعمالك رنتي قيمي سنة أدو رخيص هاي يبسن كرو استعمالك رو ماري كرو مركارونتي وواحد دوغو فرحو مانتنا ودنادا قاري ولا اسكولينيا ماسكي سو قاركود ويبلايين مركا واحد عادين ودنا وليبا ويسكي وسميستو ودنا وليبا انو تلابا غارا وقادو ديسغو هنديسا لييمادو ام بدل نظام عصوب وماسكي او سميستو مركارونتي ان دلكين
gudihiisa laga helo shirkad dhalinyaro ah runtii uu kacday in maaskigaasi ay sameeyso oo mid aad looga farxo hambalyo ayaan kale shirkadda iriku talaabadaasna ilaahay ay la qabtaan ay kulli macaamiishiinana waa inaad u dhib yaraysaan oo aad u gaarsiin kartaa maanta wuxuu noqday maasku midka aad loogu baahnaan doono xilliga laga baxo goofimooga in ay dadku isticmaalaan marka hambalyo ayaan idin kale yahay shicibkuna dee kulli doctor xuseen uu soo sheegay haddii habnololeedka la bedelayo waxaa ka mid noqon doona maaskiga maaskiga oo la qaan doono nuucu doona ha noqday in qofku xilliga gurigiisa ka baxay maaskiga xidho ayaa haddii daruuri noqon doonta qofku in waana waxyaabaha noloshiisa qofku uu ka bedeli doono mesure de barrierka ama mesure protection amba tallaabooyinka ka hortaga bilowgii lasoo saaray ayaa hadda dib loo cusbooneysiinaya oo noqon doona kuwa haddeed sida joogtada ah uu qof walba ugu dhaqmi doono si naftiisa oo u ilaalin karo doctorka wuu sheegay xanuunkan waa mid sii jiri doona ilaa inta la helayo dee dawadiisii saxda ahayd marka wuxuu ka mid noqon doonaa xanuunada kale jira si markaa qof walba uga badbaado waa in uu tallaabooyinkaasi ka hortagay bilowgiiba wasaaradda caafimaadku ay soo saartay ee kale ahaa kow in la kala durko hal mitir uu yaraan laysku dhexeeyo in qofku maaskigiisa uu siito mar waliba uu meel buusho dhex joogo qofku markuu gaarigiisa wato dadka qaar waxaan aragnay iyagoo gaariga wata inay maaskigii sitaan isagoo keligii dhex fadhiya markaasoo kale uma baran maraya doctor qofku inuu xidho laakiinse marka bulsho wax qof ka badan aad la socotid waxaa daruuriya inaad maaskigaas aad qaadatid markastana faraha lagu dadaalo in la dhaqo oo tallaabooyinka haddii toole ah in qof waliba noloshiisa uu ka bedelo hadda sheekh maxamed cabdiraxmaan ayaan hadalka siinaya oo hal ducaa barnaamijka noo soo xiri doonaa barnaamij kale kulley wuu noo sii socon doonaa kulley deconfinmo ayaa jiri doonaa qaabka looga baxayo systemka loo dhaqmi doono waxaasoo dhan hadday noqoto doctor xuseen iyo dhakhaatiirta kale la shaqeeyaba waynu isku soo noqon doonaa haddeed barnaamijka caawa intaas aynu kusoo gabagabeynaynaa sheekha ayaa hal ducaa noogu soo xiri barnaamijkana mid lamida intan mar kale kun doono waxaan idinku dhaafinaa habeen wanaagsan iyo sheekho hal ducaa kusoo xiri alxamdulilah thanaaulilah salaatu wasalaamu calaa rasuulillah اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام يا رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا Proxy Gas waxay idin soo bandhigaysaa gaam cusub oo haamaha gaaska ah waa markii ugu horeysay oo haamo noocani oo kala ah laga helo Djibouti haamahani oo ka samaysan maadado tayo leh dabka kuma gubanayaan waxna kuma noqonayaan waxayna ka fudud yihiin laba jeer kuwii hore haantani gaaska ah oo ah mid aanan daxaloobayn waxaad si fudud ula socon kartaa hadba halka uu marayo heerka gaaskaagu waxay